بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن وناكسن داوديال هالكان واتلفشنكا شبيلة حرونتي سدحية مقالة مقدشو حتكو سلواتان برامشكا ديرد الشبيلة وهذا هي وكلاء داوتان عاو برامشكا وحان ديرد كساري دونا وان كفلنقين دونا مامولكا ومامولكا وليدكا هير شبيلة ايا وحا حالي لغود واقعي حبناها بارلمان كلابات مامولكا ويالان ايو سلوك بدن ايا لموجين ايا دولة دحا ايا لغو ايدين ايا اينا يفرقلين كوهايسو maamulka hir shabeelle dadka kasoo jeeda gobolka hiiraan ayaa aad u dhalilsan sida ay wax uga soconayaan shabeelaha dhexe qodobkaasan ku faaqideyna halka ugu dhow sida lagu heli karo maamulka hir shabeellana ugu markaa ku soo dhismi karo waxa barnaamijka igala qayb galaya abuukar xawaale rooble oo gudoomiyaha ku xigeenka golaha isbitaalka ee gobolka hiiraan sidoo kale abdullahi ibraahin cali abdullahi guri oo isna kamid ah golahaasi waxaa ingiriiska london ku sugan maxamed nuur qalimow oo falanqeeya siyaasadeed ah johar sidoo kale barnaamijka waxaa kasoo gelaya muxdiin xasan afraax oo nabadoon soomaaliyeed ah dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya wayaay waa maansan tahay nabadoon muxdiinaan ku bilaabayaa oo markaa johar ku sugan xog ogaala xalay sida ay wax u dhaceen ababa xildhibaanada lasoo xulayna ee markaa goobjoog ahaa nabadoon imi maqlaysaa nabadoon muxdiin halo nabadoon muxdiin waayahay waa ku soo noqonayaa waxaan rabaa inaan siiyo abuukar cawaale abuukar soo dhowo barnaamijkan gudagelaynaa sida hordhacaan ku sheegnayba hir shabeelle xalay baarlamaanka labaad la soo dhisay dadka saluugsan ayaad ka mid tahay sida wax kugu muuqanayaan bismillahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sayidina muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam shabeelle waad mahadsantihiin waa markii ugu horeysa halkaan imaado oo ku kulanno waana idiin mahad celinayaa inaad fursadaana siisaan hir shabeelle waa qeybtii hore oo hadda xog waqtigu ka dhammaaday iyo qeybtan hadda xalay la dhoobay oo halkaa laga sheegay in wax la sameeyey tii horena way qaldaneed tanana way qaldantahay qaabkii u qaldantayna waxa weyaan waa long history laakiin haddii lasoo koobo waa taariikh dheer laakiin haddii lasoo koobo waqtigii horta hir shabeelle waxay ahayd maamulkii ugu dambeeyo la sameeyo waa sax waxaynu kusoo aaday dowladdii oo dhacaysa waqtigeeda dhammaaday oo kaabeynkii lagu jiro ayuu kusoo aaday waa sax waddanka dastuur uu leeyahay dastuurkana reer hiiraan wax kama qoran laakiin way iskaga qanaceen maadaama soomaaliya qaadatay kubeel gaarna u yahay dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan inay samaysan karaan islamarkaasna waxaa ku qoran inay dadkaas ayagu heshiiyaan waddanka soomaaliya waad la socotaaho 18 gobol ayuu ahaay markii dowladdii militariga uga dhacday laakiin dowladnimada markii la qaatay 8 gobol oo ahay 8 gobol markuu ahaay arrimo ku saabsan isir nacayb iyo qabyaalad iyo waxay doontaa ahaatee gobolka hiiraan waa laga tegay goboladii kaleo dhan waa la qaybiyey ninka ka tegay oo goboladii badjay oo saddex gobol ka dhigay oo hiiraana hal gobol oo singala ku dhaafayna xoogo wadda ku qabsaday lama dooran maxamed siyaad bar jaal maxamed siyaad bar allahuna xaristo ninkaas raggaahu markaa hawshaas markuu qabtay anagoo singalaha oo wax kaka tagnalaka tegay oo hal gobol ah 18 gobol aan ka mid noqonay oo laakiin qasab ahoo sharci darra ah dadku way dareen systemkii jiray waa la riday waa lagu weeliya xoolo beelay waxaa la raadinayaa cadaalad dadka cadaalada ka raadinaya problemku uu kala kulmay systemkii jiraan ka mid ahayn anagan uuna darnayn sababtoo ah gobolkan deganayna waa laga tegay cadaaladna filanaynay waxay yimideen in madaxweyne ah oo la doortay oo baarlamaan doortay sharci ah ayaa yimid oo la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba gobol ka dhigi jiraan degreeto kusoo saari waana sharci madaxweyne waqtigiisa dhammaaday waxay yimideen in la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahay oo reer Hiiraan ahay Hiiraan gobol kale oo Shariif ku daray magacii Shabeellaha Sare oo caasimadiisa Gulbarte tahay waa sharci dugmadiska hayna annagu markaa maadaama aad degreeto madaxweyne haysanay waxaa nin reer Hiiraanan oo wadanka qabsado xog ogaal oo jalaarsi ku dhashay Xasan oo wax ku bartay carada
وحنا لهنا وا الله يلا هذا حقين هشان بديد وح شقان كلها مرور هيران وهيران هيران هيران أنا قلنا ورسيات برينتو كتجي والمرقاتي والحكومة هاي استودنك أيها سؤالي سوير أوكي الله رمك قبل كأدنو قدريس الله ورنا وحلا غيب سنو أيها دهن أنا قول قبل هذا شبه هذا ها ورنا ميسين وده هاي ديار هذا اللي يسود درا ودي عشان ولا سوق هذا سيدي هو بالله أو فنانين أو مال متقن روايات كسود قاعد عمل وأنا لك الحين وأنا لك حي وحلي الأضياش يا ديار لو صدر ولا كحينة يا ور أضياش هلا كحيو أضياش هلا كحية محل وين شيرت وحلي الواحد دش سارنيس نلقى الواحد حرتالي شو الله هذا حي واحد كل مدوب ينو هرت هانا لبر ما الله بقى ولا إسلاج عن هاي ما الله بقى ولا كروين عن هاي بقوليش إنه مكربدين هين ضدكم هشيسة سا وحاس اللي هو من جنجين واحد اللي دورش على صعوتة حل دبعنا ده دوري لا تكها ودوري ستة كها ما أنا يقبل كيران أقعد لقى الربا هو من الحين هر إنه قعد يلا الربا واضح وجدت أنا جا ما كنا لو در درين وحي هاد إنه قعد لهلا وهي هاي وما سنت هاي أبو كر وقت ليرة كسيي هل كا إيجوك وحال جوك حسن الشيخ محمود أو ديري ديكريتدي أول كهر اسمي سياج جوا قولي أو ديكريتدي شريف شيري مسعونا سي هيران وهيران شو الله دحنا كبير إنسان أيضا ساعة ساعة دنا واحد نلود ديري إن عن حساب تمام ها سوتو شو الله دحه إيه شو يو قبل كهيران ضد كدجن وضد ولا لا سومالي وطن ضد كسكو دوا أي دوا واسع أنا هو إذا شو الله دحك سجدة وآخر على المرف أنا هذا كل هذا اتفقنا واسع أبين هيران كسجدة dad ka soo dhanwaa dad saaso isku wada is waydaaran oo isla wada dhashay walaal ah oo dhareer wadaaga wax isla cunay dadka aniga aan ka dhashay oo gobolka Hiiraan aanu waxa wadlaanahay gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ka yihiin 450 ama 300 gobolka Shabeellaha Dhexe gobolka Hiiraan waxa ka yihiin 470 wax talaana la kaga gelin in gobolkan sidee wax u socdaan marka lama saxna waa ma santahay London aan fiirinaya waa kugu soo noqonaya Cabdullaahi Guray qalimo soo dhaw sidee wax u dhacayaan waa maqleysa Abuukarna waa maqleysa sida uu leeyahay xalayna xilibanadii la soo magacaabay oo Hir Shabeelle sidee wax kugu muuqdaan qalimo السلام عليكم مركز روحان سلام يا دودوينا سوماليات إن دبي السنة يا مقلي مقال بق مركز لبعض مرتدى كل جوكتي هذا قبى أنت فرصة في عن أو واحد سي سي أو واحد كوش خير كره أنا واحد رجينا إن سد سوق البلاتي سي دوتو سي أن أنا أفهم سيو سد واحد جيران سد دستور كوي هاي سد النظام كي نحن كيو نلاش الصومالية أما ما رتي قاب كحلو وذاقو لبعض عن قبل أنا أنت هيران iyo shabeelaha dhexe waxay ka mid yihiin gobolada Soomaaliya waxayna qayb ka sii yihiin iyagoo isla jiro Hir Shabeelle la yiraahdo qarannimada Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya oo qayb kamida institution kamida u yahay si ay u maaratay u kamil noqoto dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya marka waa institution yaani mar walba leh constitution kiisa gaarka ah wax walbana u dhayihiin sida gobolada kale marka maadaama dastuurka federaalka uu qorayo in dadku ama gobolladu ay isugu tagaan laba iyo wixii ka badan ayaa labadan gobol isu tageen iyagoo duruufahana ay tahay in maaragtay aan laga gudbi karin si qaranimadii loo kaamilana ay tahay inay isu tagaan laba iyo wixii ka badan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa isku darsadeen waa isku dhaqan waa isku culture waa wax walbaba dhanka dhaqaalaha way iskaga noocday inta badan yihiin xoolaha iyo beeraha inkastoo gobolka Shabeellaha Dhexe uu leeyahay beero uu leeyahay bad oo xagga ay kaluumeysiga iyo waliba bad dheeraad badan ka buuxo shidaalka oo kale oo aad gobolada Soomaaliya ku ugu badan uu yahay oo aad dhow labadan gobol ay ka faa'iideysan doonaan hadaanu soo noqdo isu tagooda iyo waxa ay ku wada jiraan iyo sida ay ku wada jiri doonaan run ahaantii labadan gobol isu imaatikoodi wax badan oo wada hadal ayaa labada shacab dhexmay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxayna isla meel dhigeen inay ka mid noqdaan qaranka Soomaaliyeed iyagoo wada jirana ay state dhistaan waxayna sameysteen state la yiraahdo Hir Shabeelle isla markaasna wada hadal iyo discussion badan ka bacdi waxay sameysteen constitution dastuur dastuurkaas uu ku qoran yahay wax walba oo loo baahdo in maaragtay faham laga yeesho in isagu uu noqdo reference ka ama wacnaha halka lagu noqonayo wax laga saxayo
marka hadda waxaad moodaa walaalahay kula fadhiya iyo dadka ay kasoo jeedaan siduu sheegay nin xawaadla ayaana ay yiri ninka kalena waa fiilan inuu la joogo soomaaliya constitution-adooda ama dastuurkooda kuma qorna mid kamida ama kan federaalka ha noqda ama midka stateyada ha noqda mid ay ku qoran tahay reer hebel ayaa statekaas ama qaranka soomaaliyeed ka noqonaya madaxweyne sida hadda lubnaan oo kale oo ay ku qoran tahay madaxweynaha inuu noqonayo nin kristaana baarlamaankana uu madax ka noqonayo qof kasoo jeeda kristaanka barmis wadankana uu noqonayo nin sunia sidaa nooguma qorna dhaqankeenana maaha wax walba oo gentleman's agreement ama oral agreement or whatever oo si gaara laiskula heshiiyena waxaa ka weyn dastuurka iyadoo wadajir la yahay lagu wada heshiiyey oo ah wuxuu qorayo in la hirgeliyo wuxuu diidayana laga waantoogo marka hadda waxyaabaha ugu weyn ee walaalahay ay tabanayaan waxay tahay in si gaara loo siiyo inay ka noqdaan madaxweynaha stateka waxaan rabaa tabashada ma arag qalimo waa maasan tabashada ragga martida fadhiya ma arag adi waxaan rabaa qalimo adigoo maasan sida hadda ay wax kula socdaan in ay ka qayb galaan tartankaas isla markaasna ay nasiibkooda istijaabiyaan haddii ay ku guulaystaanna ay madaxweyne ka noqdaan haddii kalena ummaddii ilaah qabiilka ugu yarna allaha ka dhiga hadduu madaxweynahaasi noqdo kan loo doortay inuu wadi karo ama statekaas horumar gaarsiin karo hadduu fadhiid yahay waa afar sano fadhiid soo ahaaye inay ogolaadaan lagu wada jiro qof walba u qalmana la siiyo fursad ah in uu u tartami karo loona siman yahay maxamed nuur qalimo waxaan rabaa adigoo raalitabashada hadda ay raggan wadaan innagu weli ma arag adiga waxaan rabaa inaan isla meel dhigno sida hadda waxay u socdaan iyo baarlamaanka labaad ee hirshabeelle xalay lagu dhawaaqay way kula saxan tahay wado saxanayna ku socotaa an haa madaxweynaha stateka maxamed cabdiwaare ayaa wuxuu magacaabay guddi farsamo technical committee iyagiina waxay samaysteen jadwal oo ah qaabkii loo qaban lahaa iyo sida loo soo xuli lahaa xildhibaanada jadwalkooda ayay ku socdaan waxay soo xuleen xildhibaanada waxaa keenay odayaasha dhaqanka ilaa hadda afar waata saac almost ku dhawaad ayaa soo wareegay hadal nabadoon oo hadal ka keenay ma jiro sagaal xildhibaan oo sagaashan xildhibaan oo u diyaarsan inay doortaan madaxweynaha dalka iyo hirshabeelihiwaa lagu feelgaroobay waxaan jecelnahay qof waxtar leh inuu usoo baxo dadkana u sinaadaan loona tartamo iyaguna ay sidaa aaminaan waa mahadsan tahay cabdullahi gurigan siinaya cabdullahi haye xalay xildhibaanada waa lagu dhawaaqay eediinna iyo waxa aad tabanaysaan joogtay ahayd laga soo bilaabo dowladdii xasan sheikh ilaa hadda maxay salka ku haysaa waxaa idinka maqan ee aad doonaysaan hir shabeelle waxaa laisku yidhaahdaa shabeellaha dhexe iyo maamul iyo gobolka hiiraan madaxweynaha loo sameeyey maxamed cabdiwaare hadda waqtigaa ka dhammaaday xildhibaanada lasoo dhisay cidda ee la dooranayo alla yaqaana sida ay wax u socdaanna waa la arkayaa ilaa hadda eediina ma dhammaanayso maxay salka ku haysaa maxaa tabanaysaan bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore waan kaga mahad celinaya fursadaadna siisay guud ahaan waxaan salaamaya shacabka soomaaliyeed meel walba jooga marka labaad waxaan salaamaya guud ahaan shacabka ree hir shabeelle markaan su-aashaad usoo dhaadhaco waa su-aal muhiima oo meesha ku jirto una baahan in guud ahaan shacabka soomaaliyeed laga shaafiyo ree hiiraan ama anigu ma u hadlayo qabiil ama gobol waxaan u hadlayaa hir shabeello dhanba ninka walaalkeenana waxaad moodaa inuu doodii u rogay laba qabiil ama shakhsiyaad doodaya waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo doodana noqoto mid wax dhisaysa oo constructiona aysan noqon mid wax duminaysa ama laba qofood isku jawaabsaana noqon marka annagu waxaan doonayna waa system iyo nidaam xalaal u yimaada markaan ku hormaro waxaan ree hiiraan ama reer shabeellay doonayaan waa nidaam xalaala oo tala loo celiyay shacabka tala laga weydiiyey ayagu ay doortaan markii la yidhaahdo doorashaa la dhacaysa oo xildhibaana lasoo dooranayaa dadku waxay filayaan ama ay arkayaan ama ay jeclaan lahaa in arkaan dadkii ay dooran lahaayeen oo dhex socda oo cod weydiisanaya oo weydiinaya waxay baahidoodu tahay taasuma dhicin beddelkiisa waxaa dhacday in dad muqdisho laga aruuriyey xataa kama imaan qof hiiraha laga soo qaada kuma jiro in laga dejiyey gobolka magaalada jiyor gobolka shabeellaandatanaan ka hadlaya ergadan ergada hadda ergada xubnaha baarlamaanka hadlawaa xildhibaanada iyo ergada labada dad wax talaa oo haba yaraatee gobolka hiiraan laga weydiiyey iyo cid magaalada gobolka hiiraan magaalo kamida ka timid oo laga soo qaaday haba yaraatee ma jirto
ergen walaa dhibaanada la xuddo muqdisho laga qaado muqdisho laga xadi adiga cadeenteeda ana cadeenteeda een waxaan markaa u dhaadhacayaa dooda walaalkay oo leeyahay inaan ka jawaabo majcala waxaan jecelan lahayn dooda ee dhisa noo dambeysay tan ku soo xilbanaada xalay la soo dhisay iyo maamul usmeyn hadda socota waxaan abdullahi waqtigiisa dhamaaday maxay tahay wax qaldan waxa ka qaldan maamul goboleed madaxweynihiisa uu fadhiyo magaalada muqdisho ee la yiri maadeeti baa ka dhamaaday madaxweyne ku xigeenkiina uu shaqeynayo oo laleeyahay asaga maadeetiga kama dhammaan uu shaqadii wado haddana wasiirkii arrimaha gudaha uu yiri dowladda federaalka ayaa la wareegtay maamul sameynta gobolka gobolka Hirshabeel welina shaqada ay socoto waxaad ogaanaysaa marka inay gacan aan loo jeedin wax maamulaysa marka saa darteed maamul xalaala halka kama soo socdo talana lagama weydiin walaa dowladda Hirshabeel madaxweynida oo jooga in madaxweyne ku-xigeenka wuxuu doona iska sameynayo wasiirkii arrimaha gudaha jooga oo maal dhaweed ka hadlay inaan laga soo qaadan wiiri maamulka iska socdo marka taa waxay cadeynaysaa inaan gacan loo jeedo maamulaysa way waa kugu soo noqday Cabdullaahi Guray nabadoon Muxuddiin oo Jowhar ku sugan ayaa qadka ku soo biiray nabadoon ma maqaysaa saaqmo waa fiican waa maansan tahay dooda daqiiqada ka horeeyay waan ka xunaa waan ka xumnaa ismaqli weynaye sida ay wax u dhaceen xilbanaadii xalay la soo dhisay Jowhar marka baarlamaankii labaad ee Hirshabeel lagu soo magacaabay isla Jowhar aad ku sugan tahay sida ay wax u socdaan Jowhar ay u socdaan maxaad nooga tilmaami kartaa nabadoon Muxuddiin si fiican bismillaahir rahmaanir rahiim awal weyn salaamayaa marka labaad Jowhar waxa waaye xaqa socda dowladda labaad ee Hirshabeel iyo loo dhisi lahaa ayaan lagu mashquulsanahay dariyahan waxaa jooga qosmo awrooyi gobolkii iyo magaalkii iyo waxgaradkii oo deegaanadan Hirshabeel la siinaya waa garta kadib waxa ma ka bilowda fulistaankii baa xildhibaanadii iyadana waa lagu guuleystay intooda badan xalay waxaan filayaa in sagaal uu kaliya ay ka dhiman tahay sagaashan ma leelay xalay saraasay ku iyo iskuul ay arrin asaan lagu gaaray lagu guuleystay marka waxaan filayaa in bilow fiican tahay waa yahay nabadoon waxay la joogaa martida barnaamijka eedaha la soo jeedinaya waxaa ka mid ah ergada iyo xildhibaanada hadda sagaashanka aad sheegtayba in Muqdisho laga daabulay aan laga talagelin dadka ka soo jeeda maamulka gobolka Hiiraan eedaha ku muuqanaysa nabadoon eedaha ma taalo laakiin waxa sheegaya dadan dowlkaba uga hayna Hirshabeel ma aanay maalin marka walaalahaas aad u baahan waa ficnaanad in meesha ay joogaan si xaqiiqad u ogaadaan haddii aniga ay aaminayaan aniga ka sheegaya xaqiiqada waana sida aan u sheegayo waay waay waa igu jir nabadoon oo kugu soo noqonaya halka waxa la ka dhagalay waxaan jeclaan lahaa inaan nabadoonka arintiisa aan ka jawaabo ergada la geeyay waa dhaqankii dabcan dhaqankana waxa uu sare waa ugaaska xawada ugaaska xawadan maxamed buu joogaa talaal lagama weydiin waxna kama oga madaxweyne Hirshabeel laba ka meesha xamar fadhiya talaal lagama weydiin waxna kama oga cidda marka waa ninkii madaxweyne Hirshabeel uu sareeyay iyo dhaqankii xawada ninkii uu sareeyay labadan waxba ka ogeyn muulay waxa la keenay saa ka jawaabi waa yahay nabadoonka waa ku noqonaynaa waxaan rabaa inaan siiyo Abuukar Abuukar dhaliisha iyo siday hadda wax u socdaan markii aad feeriso inkastoo ayna qurxanayn haddana waxaad moodaa in la kala qaaday labadii gobolna loo kala sameynayo laba qabiil waxa aad u qurux badan in aan ka gudubno systemka qabiilka aan wax ku dhisno maamul goboleed aan ku socno sida hadda adinka aad rabtaan kaliya uma doodi kartaan maamulka gobolka Hiiraan xildhibaanadii nabadoonadii ugaasyadii madaxweynihii markaa jooga dhaliisha inta badan ka qayb ma aha idinka oo isbeddel doonka hadda isku magacaabay oo dalka dibaddiisa ka yimid ma moodaa in aad waxoogaa aad dhinac kale wax ka arkaysaan maya horta niyo in la isfahmo fiican waxaa Jowhar ka socda waa sharci darro absolute 100% waa boqolkiiba boqol waa sharci darro yaa imaan una sida tahay waa waa ku sababeyna maamulkan dowladda horta labadii gobol ma joogaan dhaqankii aasaasi lahay afrax waxa weydiin lahaa ninkan oo nabadoonka hadda meesha aad kala hadlaysay haddii la weydiiyo la yiraahdo gobolka Hiiraan
dadka ka socdaan wadana ay sheegaysid magacyadooda sheekada dilayna waxa laga yaabaa inuu san hal xabba ka hayna taa anagoo aan magacyo weydiin anagoo magacyo weydiin waxaan rabaa nabadoon muxdin aadna maqleyso hiiraan aad jawharad ku sugan tahay nabadoonada labada gobol ee hiiraan iyo shabeelaha dhexe dhamaan jawhar way ku wada sugan yihiin adiga xaqiiqda haya soomaa dhamaan soo jeedo ku jeedin qof ka maqan waajay kartaa maamulkii hore markii la dhisay sababtoo fadhiida u noqdana waxay ahayd inaan si sharciyo oo balansiyo wanaagsan loo dhisin example aan ku siinaa gobolka hiiraan inkastoo aad nin yartaa aad laftaada waa ogtahay dadka dega dhowr iyo toban qabiilaa degta majority waxaa ku ah dadka la yihahda xawaadle ayaa ku badan shabeelaha dhexana way joogaan waxay ka degan yihiin oo boqolkiiba labaatan shan meelaha ilaa soddon ay ka yihiin waxaa la siiyey markay yidhaheen annagu maamulkaas iyadoo nala kala xisaabtamin lama dhisaayo ayagoo maqan toban saddex xildhibaan la siiyey ayagoo maqan oo absentee oo meesha ma joogin ayaa la yidhi war waxa waadla meesha ma joogaan anaga ah niman meelaha mara iyo kuwa kirishbooya iyo kuwa baawur la socday waxbaa la doodoonay waa la helay toban saddex la helay toban saddexdii xildhibaan laga dhigay runaa la isku sheegaa mogta dadkana way ogyihiin oo na daawanaya madaxweynihii marka waxa weyn wadankan waa awood qaybsi qabiila wili lagu socdaa iyo 4.5 ma shaqaynayo mataqaana sharciga dhigan ma shaqaynayo waxaana kugu daliila gobolkan hadda nagu xigo galmudug la yihaahdo sagaal gobol tobay kugu gobol meelaha dadaadaa dego qabiil inta yihiin aan uma aqaano laakiin waxaa la yidhi madaxweynaha ciddu ka imaana iyo ciddu mataqaana waa loo qaybiyey madaxtooyadan halka hala geeyo madaxweynahana reebala qaataana le ma fahan hal qabiila la isku siiyo dhowr iyo toban qabiilna waa joogtaa meesha waxaa loo siiyey in majority yihiin ma fahan marka biyadha hadalkaaga waxa waaye ree hiiraan caasimadiina hala siiyo madaxtooyano caasimadii already waa johara la siiyey waa la ogolaaday gentleman lakiin adinka raalli ka ahay annagoo raalli kayna caasimada johara la geeyey raalli ka noqonay sababta waxa ay u leeyihin ayaga laftooda moogtahay laakiin madaxweyne waa la sheegay wasiirka arrimaha gudaha ayaa afkiisa ka sheegay waxay ku jirtaa youtube-ka hadda kasoo saari kartaa ayagoo isagoo leeyahay qabiilkaas ayaa madaxweynaha leh oo lagula tartamaynay annaga marka waxaa lahaynay afartaa sano way ida dhaaftay ha dhamaato saddex iyo toban xildhibaan waa wax oo aan la qaadan karin wey mogta waxaa lahaynay gobolka hiiraan ama haafu helaya ama boqolkiiba lixdan helaya waana loo diida anaga waana la takoore waxaa lahaynay marka afarta sano ayada iska dhamaanaysa marka aqal aan aas-aas lahayn ma socona fisug wax yar maamulkii marka uu shaqey waayay sababtoo aas-aas looma dhigan lama wada dhisan hal dhinac uu ka rarmay maadaama hal dhinac ka rarmay uu shaqey waayay wuxuu noqday maamul fadhiid ah hadda anaga waxaa lahaynay goosaha isku riixayna waxaa lahaynay baasi marka afarta sano dhamaato ayaa dadka ehelkaa inta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda isku yeerto ay gogol u dhigto waxaa la dhihi doonaa si xaqa wax ku qaybsada wasaaradda arrimaha dibadda moog arrimaha gudaha moog muxuu ahaay ugaaskeenio moog inta fadhiya madaxweyne hirshabeelle moog ayaa lagu qalayaa mataqaanaa jawharad saddex iyo tobankii madaxweynihiina waxaa la yidhi shabeellaha dhexe waxaa la yidhi halagu tartamo resultaasha la qaybsanay maaha aniga waxaa lahaynay madaxweynaha horta hadal ma leh oo hiiraana iska leh xildhibaanadii aa laga wada hadli doona oo laydii badi doona xildhibaanadiin waa sidoodii madaxweynaha waa la qaatay marka biyo dhac madaxweynaha weli lama gaarin waa la qaatay sababta loo tartamo haddii la yidhi dadaa loo diyaarsaday waa og tahay
dadka loo diyaarsaday marka biyo dhac hadalka wuxuu yahay maadaama labada qaybiyay oo madaxtooyadii la yiri shabeel ah dhaxa qaadato madaxweynihiin hiiraan ka soo galo gaar ahaan beesh xawalaha ka soo galo oo jeentii la arkin weeydii ahay lama taabtay oo la saxay UNSOM UN ka ogyahay oo AMISOM oo African Union ka ogyahay inaan la taaban adiga adinka marka ku doodaysan anaga wax weyn dawa power sharing waa ma santa qalimo ingiriiska waa ku soo noqday raaleho raaleho asa sarraba taas inaan qalimo hay hay waxaan ma ka walaalkay doodi sarbayna kama hay mararka qaar waxaad moodaa gentleman agreement uu ku xogbeeyay dastuurka ayaa dalkana ka soo bilaaw carta gentleman agreement badan lagu dhaqmay waxa kamida baarlamaanka iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gentleman agreement oo ra'iisul wasaaruhu soo mar dhaafay koonfur galbeed ee baalkii gudoomiyaha baarlamaanka ayaa labada reer oo kala daarood iyo haweel yiraahdeen laakiin uu ka dhammaa baarlamaanka waa loo tartamaa kii hadduu u dambeeyay hadda jawaari madaxweynu markuu reer ku guuleysto daarada mahawiil midka kala qaad ma jecleen qabiilkaan laakiin doodaan la gashay waxaan soo labanay marka nimankan walaalay hadda maamulkii hore u dhamaaday na ku tilmaamayo xalaal iyo xaqi waa maamul wareegsan ahaa kan hadda soo socdana wiil ammaan iyo calaamad qoy u lulay waxaan rabaa inaan weydiiyo kii shaleen anagu hadda ka qaylinaynay caasimadiisu Jowhar bay ahayd maxaa u soo koro Jowhar loo soo kordhay fadhiyad ahayd anuu waxaan rabaa maamulka dhabayna u hadlo dirshabeen annagii walaalahay hadda naga soo horjeedo waan ku wada dulmanahay Jowhar caafimaad kama jiro oo isbitaal kama jiraan oo waxbarasho kama jirto oo amni kama jiro xere ku odan yihiin nin xere ku jiraay wuxuu soo kordhinaya marka maamul wuxuu qabtay hiirana waa la mid waa maasantahay marka waxaan rabnaa inaan u gudubno annagii walaalahaynba annagu waxaan lahay marka kiina dhisataan banaadirtii hore ee shabeelaha socda koonfurka badal raacay aad maa soo celisaan laakiin walaalayna kaana soo socda ujeedna waa maasantahay waa maasantahay qalimo waan siinaya qalimo sida hadda dooda ka muuqanaysa heshiiskii la gaaray dowladdii xasan ee lagu soo dhisay maamulka hirshabeelle waxa la isku soo afgartay waxaa ka mid ahaa in madaxtooyadana shabeellaha dhexe la geeyo madaxweynahana marka hiiraan uu ka yimaado ma u malaynaysaa in heshiiska hadda la baalmaray oo madaxweynaha la yiri labada maamulba deegaanada cidaha kasoo kala jeeda u kala tartami karaan cali horta waxaan kaa rajaynaa fursad fiican inaad siiso walaalayn waxaan xusuusinayaa horta inayan jirin meel ay ku qoran tahay magaalo madaxdana waxaa leh shabeellaha dhexe madaxweynahana waxaa leh hiiraan oo weliba khaasatan xawaadla ilaan qabiilkayga sheega waa in daah laga qaadaa si dadku ay u fahmaan dhageysanaya waxaan kuu sheegayaa ahaantii hirshabeelle waa laba magaalo dadkeedana ay maaragtay isleeyihiin laakiin haddii si kale loo dhigana nin ka mid a dadka dooda igula jira ee kula fadhiya wuxuu yiri galmudug waxaa madaxweyne ka noqda hal qeer oo habeer gidina sababaa loo siiyey wuxuuna ulajeedkiisana waxay tahay inay yihiin majoritiga meesha degan laakiin xawaadle ma aha majoritiga hirshabeelle degan that's the problem differenceka u dhexeeya waa taas oo haddii maanta la yihaahdo mudulood iyo xawaadle majority waxay kusoo ururaysaa inuu mudulood yahay taa waa inay horta xusuustaan labo siduu sheegay hirshabeelle aan dhehe shabeellaha dhexe xawaadle waxbay ka degaan oo hadda wuxuu sheegaa 20 to 30% oo dadkeeda inay xawaadle yihiin oo magaalo madaxdi waa multicultural Jowhar waxaa degan xawaadle waxaa degan abgaal waxaa degan moobleen waxaa degan shiidle waxaa degan gaaljacel iyo inta kaloo soo raacdaba waa multicultural city waa magaalo dadko dhan wada degan yihiin oo hadda cid lagu sabarsiiyo reer hebelaha leh reer hebelna waxay leedahay marka walaalahay doodda waxay uga qaldan tahay meel ay ku qoran tahay hirshabeelle ama hiiraanaa leh madaxweynaha ma jirto ama xawaadlaa leh haddii aan hoos sii daadego marka in loo tartamo laakiin dowladdii xasan xiligeedii waanan garanaynin kale waxay fadhiid u noqotay madaxweynaha wuxuu yiri oo fadhiya xamar madaxweynaha howlqabad la-aantiisa ayay daliil u tahay inuu magaalo madaxdii hirshabeelle uu ka maqan yahay fadhiidnimada in shabeelle hirshabeelle ay hor u dhaqaaqi weyden waa qeybay ka mid tahay saddex haddii reerkan meesha fadhiya ku doodaya maarata dadka lasoo ururiyey xildhibaanada haddaan kuu sheego waxaa keenay nabadoonnada iyo qabaa'ilka dadka madaxdu ah waxaa laga yaabaa tookadii horeba ma joogin ugaaska xawaadle
markii la dhisay hir shabeel hadana uu ka maqan yahay there's no different wax ay ku kala duwan tahay male laakiin waxa uu joogay dad wuxuu yiri dad meelaha laga soo uriyay Cali Cabdullaahi Cusub ayaa wuxuu joogay Jowhar markuu leeyahay dad meelaha laga soo uriyay wax waadoon meesha joogay waa joogeen Cali Cabdullaahi Cusub wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka VIP the very important person of Hawaadu kamid yahay waxay kamid yihiin dadka ninkii dhiman jiray ku jiray ee wasiirka ahaan jiray dad badan oo xushmad leh iyo ku ciyaarin oo nandhin horta magacooda iyo sumcadooda iyo nandhin oo nandhin dad meelaha laga soo uriyay kuwa hadda ku soo haray niman xamar laga soo uriyay la geeyay ma jiray anaa kamid reerkayga wax ka degan yihiin oo xildhibaanadeedii ku jiray cid soo qasabtay malee waaskaygana fadhiya laakiin iyana lagu xadgudbay sumcadda iyo sharafta dadka la doortay ee qabaayladoodu keensaday ee noqday xildhibaanada ee sagaal jagaa kamida yaa lagu xadgudbay ciyaal suuq iyo dhe waay middeeda kale dastuurka federaalka ma dhigaayo in dowladda federaalka ay soo farangashato doorasho ka socota state kamid ay tihiin stateyada soomaaliya laakiin stateka hirshabeelle ama kuwa kale waxay dhigayaan in doorashadood ay qabsadaan ay soo nidaamsadaan madaxda ay doortaanna ay markaa kula falgalaan inay ka mid noqdaan dadka ilxaajoonaya dowladda federaalka iyo wixii danaha hir shabeelle ee ama maaragtay ay statekaas ka soo baxa laakiin reerkani hadday leeyihiin we have to get the press yani waa in positionka madaxweynaha annagna la siiyaa xawaadna haddaan nahay hadda meesha kuma qorna ku qornaanteedu waxay ku imaan kartaa inaad dastuurka dib loogu noqdo inaad saddex meelood laba aad heshaan xildhibaanada idinkugu qoraa inay xawaadna mar walba madaxweyne ka noqdaan magaalada madaxda meesha doonta wax laga dhiga sidoo kale wax la gelin karaa option kale ah in la codeeyo wax walba laakiin hadhihin aniga leh aniga majority 70-80 ay hir shabeel ay yiraan jowarna 30% yaan ka haddana maamulka waa maasan tahay ha ku dayan in galmudug habar gidir waa majority hir shabeel laakiin xawaad la majority khatartamo wuxuu ilaahay siiyana ha qaato ciddii markaa kusoo bax ilaahow reerkii la deganay makane oo ay isla degan yihiin iiraan hadduu madax ka noqday wuu accepted waa ogolaanaynaa laakiin yana dhin annaga keliya aan wax xalaato no way waa maasan tahay kalimo waa maasan tahay nabadoon muxdiin aan rabaa inaan sii hadduu uu ku jiro nabadoon waxaan rabaa haddii ugaaskii hiiraan uu halka ka maqan yahay sida martida qayb ka mid ahna ay sheegayaan inta badan nabadoonadii gobolka hiiraan ay maqan yihiin miyaynan wanaagsanayn in loo kaadiyo degdegaan maxaa keenay sida degdega go'aanka loo qaatay isagoo ugaaskii uu maqan yahay nabadoonadii qaar ay maqan yihiin degdega muuqanaya ma is leedahay nabadoon muxdiin maya degdeg barta kuma jirto maamul kasta oo wax ku maamulana waxa loo baahan yahay in lagu dhaqdo oo la dhiso sida muhiimka waa taas mana ku kala maamulo hir shabeelle meesha oo ku nool waa jiraan mana aan macnaheeda in hir shabeelle ay leeyihiin abdiyaal abdalku dudun ama xawaasi waxa degan soomaali ayaa degan oo sanaa degan marka waana wada joogan buu fiiriya nabadgood saxo ay ugaas xalad waa maqan yahay la yiri muko horna waa maqnay laa xeer yiri waa jiraa maana qof maamulo ku hal maan la mana ma aha saddex ma aha waa badan yihiin deegaanka hadii qof ka maqan tahay qofna tiraysa joogta marka dhibaato ma jirto shaqadana waa socotaa intuu ku faraxsan heer shabeelle ma kale waa heer ku istaagsana laablasmaska raalliga ka saar nabadoon muxdiin waxaan rabaa haddii ugaaskii hiiraan uu maqan yahay nabadoonadii badankoodana ay maqan yihiin adinkana aada leedihiin qaar baa ka jooga sidaa waxaa ku dhismaya maamulkii haddii qanaacadii hiiraan 80% lama hayo sidee rabtaan marka inuu ku shaqeeyo maamulkii shabeel horta haqiiugaaskii hiiraan haqiheen ugaaskii hiiraan qaybu ka yahay qofuu ka yahaasay ugaasidii hiiraan waa jiraa ugaasidii shabeelle tana waa jiraa hir shabeellena la siiraa dhismaasho horena asiri ma jirogay waxaa la dhisay weyn midaan maxaa kaafi la in inay wax kanto adi adi maxay ahaa maamaashada duqaas waa lagu ogaaya waa taqnaa jiri marka waxaan leeha aniga laga dursbo waxaana la sheego wax wax dhisaa inaga maxaa dulinaya ala seer arko waa maasan tahay nabadoon waa maasan tahay abuukar waan ka xumahay odayaal dabcan xamar meelaha laga aruuriyo la qaadayo diyaarad lagu qaaday dabcan inuu kamid yahay laga yaabaa inuu reer Jowhar yahay laga yaabaa inuu gobol kale oo meelo kale degmo kale kamid waa laga yaabaa laakiin xog ogaal ma dadkana kale ma yaqaan maxaad u tiri waxaan u yiri annagu waxaan dhaqaanaa dadka reer hiiraan aan la sheekaysanay waa dhexgalnay waan ognahay baahidooda ognahay reer hiiraan qabaa'ilada degan kulligood waa dulmayhi
tiiraan dadka degan oo dhan waa dulmayeen maamulka oo dulmayeen shabeelaha dhaxa dadka degan oo odaga aan ka soo jeedaa hata waa dulmayeen odaga asaga joogo asaga no odaga ma hadlayn asaga kiis oo hadlayn odaga dadkiisa qabiilka oo ka soo jeeda way dulmayeen ana og dad ballaaran oo qabiil weyn ah oo dhul weyn degan oo awood leh waaye laakiin markii qismiga ay ku leeyihiin iiraan meesha la yiraahdo shir shaqala la fiirsho balansigooda waa qaldan yahay anigu ogahay dadka reer hiiraan oo u jeeda in wax qaldan yihiin oo hadli lahaayna lama rabe waa laga kala dhuuntay shaqsiyaad marka waxaan suuqa madooba oo lagu furshanaa lee la aruuriyey ani hadda halkaana joogay warkaan hirshabeelle aan aadna wax ka soo dhisnay qidi dhaysa male sababta waxaa la ogahay meesha qaldana u jeeda anigu marka odayaal oo abuukar awaal roble haddii aan loo yeerno hirshabeelle aan wax laga weydiinin hirshabeelle way qaldan tahay no abuukar awaal roble shaqo kuma laha anigoo kale macnaha dadku way badan yihiin laakiin example aa kaaga soo qaaday ma ogtahay dadka la taarid garayn ahoo meesha loo waday waa dad aan xogogaal ahayn iyo dad mataqaanaa un mataqaana wax dheef u geeyey mataqaanaoo la yiri ku dareemaysid nakeen waxaan ku example koo kuu sheegaa dhegeyso annaga hadda waa ka xun horta weligay qabiil kuma sheekaynin laakiin annaga waxaan hadda dad xawaadlaha horena kugu sheegay 12 nabadoon iyo ugaasaa leena oo qabiilka xukuma xagga dhaqanka hal nabadoonaa jooga meesha la yirahdo joor hal nabadoonaa ka jooga 12 nabadoon oo xawaad la lahaay 13 nabadoon xawaad la lahaay iyo ugaaskii 14 qofood maoo de waa dadka la doortay ugu duubkahay halaa ka joog halkana meelahana soo istaal yimida laga waday odayaada la saara layiri ku darmaysa soo bax xamar laga waday marka haddii uu rabo afrax iyo ninkan odagao kala rabaan maamul kaloo tacbaana in la dhiso haddii ay dhisaayaan oo shaqaynaa allah u daaweeye laakiin aan waxa usii sheegaynaa hadday qabasho leeda hala qabto waxa kaloo rabaa inaan saxo wuxuu iga dhigay nin wax ka sheegay dadkii jowher ka shaqaynayay oo tegay anugu dadkaas wax kama sheegin aan waxa ka sheegay dadkii xildhibaanadii markii la waayay cali cusub la siyaad waxa waaye nin high profile ah oo madax ah oo aqoonyahan oo maraykan wax ku bartay annagoo caruur ah asoo caruur ah nin aan wax ka sheega maa waana nin wanaagsan ninkan kalena waa sidoo kaleto waa nin aqoonyahano oo waare waa nin aqoonyahano oo dadku ay jecel yihiin oo fiican labadaba wax kama sheegin waxaan wax ka sheegay xildhibaanadii markii la waayay dad xawaado loogu daro ayaa la yidhi war wax waadlaha suuqyada kasoo waayay maysayna halasoo goobo dadan u qalminaa marka la yidhi war adigu soo cidda ma tiid haa gal taasaa ka sheegay maana dadka waaweyn abdullahi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dowladdii xasanna kuma qanacsanayn tanna haddana sidoo kale kuma qanacsanidiin marka loo fiiriyo hirshabeelle maxay tahay sababahaad isleedahay hadda waxaad leedahay waa ku dulman yihiin hiiraan qabiilada kasoo jeeda hirshabeelle way ku dulman yihiin maxaa u malaynaysaa sababta inay ka dambeyso maxaa loo gacan bidixinaya hadday jirtaba waxaan u malaynayaa su-aalahaas yaraa xaal barqaa la qashaa labadan reer oo hadda ama labadan gobol oo la yidhaha hirshabeelle laysku yirahdo hiiraan iyo shabeelaadha waa laba gobol oo darsna ah ehelna ah waa sax dadkooda mas-uuliyiinta ah oo ama dhaqanka ah ama siyaasadda ah dad mare ku dadanta maaha waa dad la yaqaano macruuf oo international tii hore iyo tamba kasoo qaad tii xasan shiiqo u dhisayna iyadoo gabagabaah oo sii ruux baxaysay hore usii salfaday tanuna haddaba usii taaganta su-aashida aan abaarno aan abaarno waa socda waa socda biyo dhacaya marka annaga hadda walaalaheena yaana noqonin laba qabiilo isku doodaye annagoo wada jirno xalka hirshabeelle aan raadin wax annaga gaar nooga maqan ma jiraa wax annaganaga ayaa ka maqan oo annagana maqan ma jiraa maya waxaan rabaa reer hiiraan waa la gacan bidixeeyaa ayaa tiri daanan qaldanayn sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay hadda maamul cid ka danaysanaysa u timaada maahane looma danayo sababta mar walba waxaa imaanaysa iyadoo cod la raadinayo hadalkaa jilci ha mar walba hirshabeelle wuxuu kusoo caddaa iyadoo kaambeyn socdo iyadoo kaambeyn socda tan hadda waa gabagaba maxaa doorashada ka dhiman february 3 ka dhiman waqtigaa isku aadiye lakiin soo ha isku aadiye in loo tabaabsho se adliast la yidhaha xataa labada doorasha gaaf loo dhexaysiyo lama yeelo hadda in la yidhaha iyadoo wasiirkii arrimaha gudaha xilka uusan tirsanin in laga gaarsiiyo la magacaabo dan baa laga leeyay
marka mar walba waxa laakiin hadii xilli doorashada ku aado oo kala guur ah shabeelaha dhexe reeraha deegaan way is diyaariyaan laakiin hiiraha isma diyaariyaan ma sidaas ba ma labadoodu isu diyaariyaan labadoodu diyaar ma ha ye anuu kuma dhaya reerkaana abgaalo walaalahan oo yaa diyaar kuma dhayo waa maasan ku kaadi mas'uuliyiinta abgaal waa la yaqaanaa hal qof maanta magaca cidkaada isma dul taageeraysa taa oo soo baxay marka labada gobolba siyaasadda way ku dulmayeen marka waxaan u baahanahay annagoo wada jirno inaan ka hortagno dhibaatada lagu hayo gobolka maamul goboleed kan kariim ah Puntland baa jirta Jubbaland baa jirta Galmudug baa jirta levelka high profile ee taagan yihiin iyo mas'uuliyadda looma kala qaran iyo gobolba looma kala harin haatan marka salaad dhuntay muddo loo dhaafay muddo loo waa ma san tahay waxa yar ku darba haye si kooban waqti waa kooban yahay haye horta maamulkan wax weeyaan wax la xaday amal ma wax la weeyaan wax la dhumanay weeyaan haye example ku seenaya hotelkan la yiraahdo taqana hotelka ku yaala oo xawataanka agteed ku yaala haye ayaa horta odayaashi Hirshabeelle kasoo jeedo dhana xamar joogay loogu yeeray nasab lo tu la dhay jiray ayaa loogu yeeray hal qof oo xawaalaha ma joogay kulli odayaasha eriga laga heli karay oo jilac ay jareer ay waa loo yeeray waa loo qudbay wax u qudbay Cali Guudlaawo oo madaxweynaha ku xigeenka Hirshabeelle ahay iyo nin wasiirka arrimaha gudaha iyo inuu aan maleeyna ay caadna leeyahay ayaa u qudbeen waxa la yiri jaalayaal is diyaariya markii la qaday birri meesaan daba diyaarada ee leedii kan waa leedii qaada cadeynteeda waana cadeynteeda madaxtooyadana ragaa la geeyay waxa la yiri ninkaana waa madaxweyne ninkaana waa madaxweyne ku xigeen Hirshabeelle UN waxba ku bixiyo haayo wasaaradda arrimaha gudaha guddi uma saarin ma joogto dawladda cad ka joogta male waa suuq madow yululululu waa la baxay hiiraha dad laga ma doonin diyaarad looma dirin wasti looma dirin gudoomiye gobolka hiiraha kana beledkan uu joogaa ugaaska xawaalaha kana beledkan uu joogaa gaaljaal iyo dajeelo iyo dejeen iyo intii nala dagaysay oo dhan gafuriyo wada qaniinay halkaan wada fadhiyaan ma halna idinka waxa idin ka hadlaysaa no ayaga fiiri ayaga way hadlayaan laakiin waxa weyn hadalkood waa maqli doonta waa maasan tahay waa maqli doonta waa maasan tahay su'aashaas dadkii aan rabaa inaan wax ka weydiiyo muxuudiin oo joog jooga marka dadkii waa la kaxeeyay wixii waa la qarinayaa waa la sameynayaa laakiin waxayna ogeyn annagoona raalli ka ahayn maamulkan inuusan u shaqeynaynin waa maasan tahay raalliho waxaan siinaa muxuudiin nabadoon waxaan rabaa eedan la soo jeedinaya hadda in madaxtooyada Soomaaliya ay galaangal ku leedahay doorashadii maamul sabeynta gobolka ama maamul goboleedka Hirshabeelle inta badanna maxaa la yiraahdaa nabadoonada iyo xildhibaanadaba madaxtooyada ay galaangal xoog leh ku leedahay eedaas aad bay u muuqanaysaa maxaad kaga jawaabaysaa anagu bawtu waxaan ka hadlaynaa wixii muuqdo daahirka aan ka hadlaynaa oo meesha yaalla ka hadlaynaa waa sax meesha waxaa jooga Hirshabeelle madaxtooyada iyo qaranimada Soomaaliya gaarkeeda waaye in maamulkan waqtiisa dhamaada oo fitnaana waa og yihiin inay wax ka fudayaan cadaal lagu leeyahay goobada kale laakiin hadda ma joogaanba ma arka anaga waxaa jooga meeshan dadkii deegaanka iyo dadka walaalaha oo qabiilka ka ahay oo Hirshabeelle ay wada joogaan sida ogeysa qaarkiilayaan qof maqan waa jiri kartaa qof laga maarmaana ma jirto sid waa loo baahaya marka cidda danaynaysa oo ujeedadeedu tahay in wax soo saaraan ha ku soo biirto naablismeedka meesha ka socda ha ku soo biirto ha timaado Hirshabeelle waaye haddeese waqti waayena yani qaalaha saas waa ku raacdo dadku ku mid jiro ma jir afartan san hadduu qaadato mar kale waa maasan tahay qalimo ingiriiskan sina waa kugu soo noqday Cabdullaahi Guri qalimo sida muuqanaysa eedan ma yara madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cusubley isaga laftiisa dhaliishiisa waa ay muuqanaysa waan u jeednay inta badan reer hiiraan dhaliishooda ilaa hadda cid isku hawshay ee tiri aan xalinno ee ahlo geed fariisto inta aan la soo magacaabin xildhibada xildhibaanadan nama soo gaarin si degdeg ah xildhibadan lagu soo dhisay
odayaashii Hirshabeelle gaar ahaan Shabeellaha dhaxaad ka mid tahay qalimo inkastoo waddanka aad ka maqan tahay haddana siyaasaddii ma moogin sooma qumanaan lahayn in arrintan gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaye reer Hirshabeelle gaar ahaan Hiiraan tabashada hadda ay qabaan in lasoo dhaweeyo arrintan laga xalliyo run ahaanta horta waxaan baan rabaa inaan kugu kala caddeeyo oo ah dadka hadlaaya ama meeshu kula fadhiya ama hadlaaya ama dhahaya maaragtay ee arrinkan doodeeda wata Hiiraan oo dhan maa Hiiraan waxaa jooga odayaashoodii dhaqanka si hore u joogi jireen cid walba way joogtaa laakiin hal qabiil ayaa maaragtay dad ka mid a ay maqan yihiin ugaaskoodana ma imaan jirin ugaaska xawaande waxaase jooga laba nin oo guddoomiyaal soo martay oo gobolkaasi ka shaqaynaysay muddo badan oo macruufna ka ah iyo dad mateli kara tookada horena sidaasay ahayd haddana way joogaan laakiin Hiiraan oo dhan maadoodu waxay ka tagan tahay Hiiraan odayaashoodu way joogaan cid walba wakiil u ahayd way joogaan xildhibaanadooda way soo gudbisteen waa legal waa legitimate ta kalaan kuu sheegaya dastuurka federaalka wuxuu qorayaa maamul goboleed walba isaga ayaa qabsan kara doorashadiisa madaxdiisana dooran kara marka ayuuna la falgeli karaa dowladda federaalka saa daraaddeed baahi looma qaba in dowladda federaalka ay dadka joogaan hadday iyagu doortaan dee kan haa representative dad wakiilo ah way soo dirsan karaan dhaqaalaha haddii dhaqaale looga baado way bixin karaan nabadgelyo way ilaalin karaan laakiin doorashada waxay khaas u tahay stateka iskale kan hadda doorashada ku jirna waa Hirshabeelle no need of wasiirka gudaha inuu yimaado iyo federaalka inay kasoo qayb galaan iyo baahi looma qaba waa election u gaara federaalka statekan isagaan qabsanaya waxaa kaloo kuu soo haray ninkaa wuxuu yidhi annagoo ka maqan waxba suurtageli maayn annagoo ka maqan dabcan waxaan u qaatay inuu ula jeeda annagoo xawaadlaha dad baa idinka jooga gobolkan waa 15 qabiil ayuu ka kooban yahay statekan mid ka mid ah 14 kale way joogaan haddii la yiraahdo wakiilna ummadoo dhan kuma wada dhammaan lahayn qabiil dhan dad baa idinka jooga ay koob ka yihiin laba guddoomiye ee aad taqaanaan xildhibaanaad ee maaragtay odayaashiina dhaqanku ay keeneen sidaasaa qayb uga tihiin Hirshabeelle khasabna ma ah wasiirka gudaha inuu yimaado haddaad adigu kale ka dhigayso constitutional ma ah dastuuriyawaa sharciga ah in la qabto doorashada haddii 4 sano dhammaato la keeno xildhibaanadii ay soo wakiisheen qabaa'ilada ay nabadoonadooda keenaan inteena way ku dhan tahay waa sharci waa constitutional dastuurkana kuma qorna geer hebel ama xawaalaha noqda madaxweyne laakiin waxaa u furan all of us dhammaantiin inaan u tartanno oo adiga ka mid tah oo aniga ka mid ah gaarha isu yeelin isolation has ku sameynin ka qayb gal doorashada maxamed tijaani halkaana ka soo baxa hadii aad doorashada lagu ogolaado qaado haddaan lagu ogolaan ciddii la doortay la shaqeeyo taas ay ku hordhimari karaa Hirshabeelle waa maasantahay waya waa maasantahay cabdullaahi waxaan rabaa haddii xilligii dowladii xasan la yiri hal la kala qaado oo madaxtooyadiina hal la geeyo Shabeellaha dhexe madaxweynihiina ka yimaado Hiiraan haddii hore loo dhaqaaqi waayo dowladda Hirshabeelle maamul goboleedka Hirshabeelle qalimo waa maasantahay dowlad goboleedka Hirshabeelle culaysaad fara badan baa yaala sida hadda adiga baad ka dhawaajisay dhaqaalihii caafimaadkii amnigii waa dowladaha u xoogaa marka la fiiriyo ugu daciifsan waa haddii marka la yiri wax isbeddel ha lagu sameeyo caasimadii hal la kala wareejiyo madaxweynihiina loo tartamo reerka kale hala wareego madaxtooyadiina hal la geeyo Hiiraan si isbeddel markaa loo arko haddii ay macquul noqon karto maxaa ku diidantin arrintaas waa su-aal wanaagsan waa runta inkastoo anagu xaqiiqadeed wilaan ahaynin laakiin wararka dulduulka ama wararka suuqa yaalla waxay leeyihiin caasimada ha loo wareejiyo Hiiraan waa sax inkastoo xaqiiqo wili aan haynin way fiican tahay dhibala waan ku qanacnaan qaadanayna waxa loo baahan yahay shalay markii ceyriinka lagu qaybsaday haddaana wax la dafayn oo qaabtuuga nimay suuq madax ku socon ilaa shalay markii la yidhi caasimada ha qaadso Shabeellaha dhexe isla markii doorashada ka bilaabay maxaa loo sii waayay doorashadu inay ka bilaabato balad weyn timir la baa ku jirta ilaa caasimadii baa la siiyay taas macnaheedu waxay tahay iban macquul bay ahaan lahayd haddii madaxweynuhu digreeto soo saari lahaa oo dhilaa oo effective taariikhdaas aan sidaxay laga bilaabo caasimadu waa magaalada balad weyn ama guulo burta ama guud ahaan gobolka Hiiraan meesha doonaha noqotee su-aalu waxay tahay ragana shafku galna shafku fariistaa ragana shafku ku jeega maxaa shan siyaamaad Hiiraan haysataa marka waxaad moodaa haddii shalay markii la dhihi lahaa caasimadu waa
جبر دارشدون بلد كذا عيسى كذا قبل هذا مجلس تريه إنه سيدوك كواحد مودا ماشي أنا معمر السعطر وحكدي جنر وبدأس عامل كشرة فريد كها متكدي ليتا يسوس هذا كشرة وحمن كده ده النبأ لو هذا قصير السوق ده الهايو هنا لما قبل هلاقي نجيو هذا هنا واحد مودا بقى مدحويني اللي سين لوجي من بعض عاصمة وركيدة الدار وياه وما سنتاي مركب وحربة هي وحربة ها مجعله لنا القبيل قاب قبيل عن هذا ولا له وحلم بدين نكيل لا توقف في قدرك جري وحكت جينا بريبك قام ما يدور وين الصوار كان عشر كده شباب الله هذا أفر سنة أنا وحكت عن محمد سكري في لنا وقت درمت هي جو عاصمة دهيس ولا جوش شقيين لي هي الحين دابل كجري من حين دابل كجري مركا سكول كود السماء عفات كود السماء نعم كاشغل وما سنتاي أبو كروحان ربا حلوان هذا حالي لغو دواقي سغاشنك سغال بامقادي وحبان هذا مقلينا سغاشنك لغو دواقي قوندري أي لحاين ريهيران غارهان بيش هذا ديگا عباشد اتباشد اد كودان مهلين مايا مركا ورن مايسان مركا ورن قوانده مايسان انا هذا نبهلين ما نبهلين قوانده او متقانا افرت افرتي سنو خورو dadku weynin waxa soo socda waxa soo socda dadku weyn waxa la lahayn maamul la dhisa oo shaqeyna oo naga dhamaana kadibna maamul fiican la dhisadoona hadda waxa soo socda la yaqaana sababtoo ah 4 sano dhuntay mo lama ogolo markada in afar la iska gelinaa 4 sano fiiri gobolka Hiiraan annagu waxa nahay 170 qabiilka anaga ka dhashay ma ihsaaya tirkob isla isla tirkob qiyaas waa la qiyaas waa 170 waa la lahayn tirkob والله يا تركوب والله يا إلى مثلاً 84 كي يكهر يكذب ولا سمي دولة دي مركب مغناطيس كده من يونس وما سميس وقول كده تضعتن أيام قبل كيران كده كنا عليه ثم يصير حل بانا نرسي is that right no أنا أكسبتول بقول كي والله واتيشان إلى صد نروح كنا إيش قال هذا لك جور لوجي بده دجناه بيرا كلها أنا سجاش لقيت صور مقعد ما ب ما دونه ما بنروح حساب سنابه أديها تا كمد بمتين ده كمد بمنين بس ده هيتم كم هيران مجوك تمش هيران ككلا هيران يعني أنا باش كلي أنك هذا الله هيران مركز باش مركز هذا الله مركز ورانا ما كان عصنين لكن واحد لأن فور يركس وانا ما نيا هذا أنا ما كان عصنين أنا واحد ربنا مركز أنت ضدك قبائل هذا لبعض الجبل مرت وحلو قيبي هذا واحد هذا فيري بارلوان كسر حلا صح حلا لما قال وهذا نأفرت أنا شغينا سدح قبي سدح قبيل oo hiiraan hal qof ka joogina ku jir oo xal dhabana kule waxa tir halka saddex qabiil oo aan hal qof hiiraan ka deganeen shabeelaha dhaxna ka deganeen oo degan ahayn meeqa ku leeyeen xal dhabana ku leeyeen waa saddex qabiil anu tiradooda ma qaan xageed degan meel degan ilaa oo soo ma qabaayl noor leh waa dareensanahay oo labada gobol aan degin aan degin oo xal dhabana kula hajira xageed degan aanay haystaan xageed degan arad ilaa degan قبل ذلك اللي يروح دكان إلى إثيوبيا لكن نجيسو والله بوابي فيري أنا قال حلي بعنا ذي إني قيبتي إني والله بوابي ما دام أنا ماشي جوجين قارنا وحي هايستان ست كودي ست كبدني هايستان كسو قاد قبيل يرى وحي هايستان لح حلي بعنا تضرب حلي بعنا كوا وحي هايستان تمني كوا حلي بعنا أنا وحلي رت أنا قال حق وحول النهاي صدّن إلا أفرتن أبف صدّن إلا أفرتن حق ولا نهاي دلو حساب شو ماتيماتيكال للقلم بقول كي ميقيا ما وانا ساعة بقول كي فيري أنا بقول كي بصدر مركز شو هركاه شو ولا دحكاه طبعاً هركاه طبعاً الحمار بقول كي بقول أنا مركز وا وأنا فيري وما صدق وأنا هاف يا لحد ما نظر وما مركز مركز واحد والله لرد ومانيا والله لرد ومانيا مركز أروح شيء مركز الله بقى بيرنو ماشي جوكتي ضد ما رحوا شيء الله بقى بيرنو والله أنت سؤال شان سب حنا وحربا محدين الناس هو بده ده وحربا أنا ناوي هذا قام قابين إنه قرشي دوبنا أنت بيشين لقفت labada gobola faye laga soo bilaabay hiiraan division loo qabto oo la soo yimaad miiska wada hadalka walaalkay soo ka dhawaajiyay reerna siyaade oo taa reerna dulmayay laakiin markii miisaanka tal miiska la yimaado miisaanka la soo saaro waxa xal ismaayeen reer walba wuxuu helilaa xaq uu leeyahay walaal ma jirto walaal ma jirto hadda waxa socda waa dagaal siyaasadeed moogey reer waa wadagay hiin inaan xabado kama dhaco siyaasada kama dhaco laakiin waa wax laga soo shaqeeyay maamarada oo lagu raadinayo cod iyo cod kaasha xaq ugu dambeeyay ololaha jiiska aad u deen
waxaan ku qabannay hoteelkii Royal Palace saddex usbuuc ka hor. Waxaan ku soo soconay kaas markaa shirkaas waxa wad u ah. Qorsheen waxa face-ka labaad inaan ka dhireeyay. Ka saddexaadna ka dhir shabeel. Waa halkaa laga baaday goobo halka hir shabeel. Ma saddexaadna waa taa ummadiiba la boobayo. Waa ma saddexaad. Muxuddin nabadoon ka rabaa, nabadoon waxaan rabaa. Hadii magaalo madaxdi ama madaxtooyada ay ku shaqeynayso shabeelaha dhexe johar ay ku shaqeynaysa sida afartiisan hadda soo dhamaatay madaxweynihiina la yiri ha loo tartamo oo cid alaala ciddii soomaali ah ee labada gobol ka soo jeeda tartami karta haddii la yiraahdo oo ay ku soo baxaan sida hadda wararka qaar ay sheegayaan dadka halkan fadhiyo martidan ay qayb ka yihiin nin ka soo jeeda shabeelaha dhexe maxaa loo fasiran karaa in madaxweynihii iyo madaxtooyadiiba shabeelaha dhexe ay degto madaxweyne horta waaga lama dooran oo qofka laga doonan lama yaqaano dadki u tartamaa on qofka kusoo bixi doontaa iyada haye magaalo madaxdan shaqadeeda jowhar ay yeelay inta mar kale laga hadlano meel kale aan la ogeyo waa odhan karaa haddii la iska dhaafano hin jabeeloo dhammaan degan oo cid ka maqan ma jirto laakiin waa lagu qaban badnaan karaa waa gart marka yani aabka marka saameyn magaalada xubn ay duur aato xataa midigi haddana haddii meela midi la geeyo wax salaato oo ay leedaha manaa jiri u heshiiyo dadka ay baa ka dhexeyso ay ku warramaan marka horeba saasa lagu jiray waa gartay madaxweynuhuna cid u adkaysay amana waa tartan ciddu kusoo baxdaan lagula shaqeynayaa waa sax mana rabo inaan heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel aan kala idaado heerid jabeela xoogaa waa la sam ma rabo inuu idaado waa garta ilay waa la yaqaan xilka qofka samada ay ka soo bayeen aniga heer hebel ma dhahay aniga isku bela waxa lagu wadaa waa inta faana la dhisto la isugu yimaado qof walba la xaarato aan ka qaadato wax dadka kala fuulay hay'ada la ka dowro aniga saas ay wala aboon ci joogsaa waa joogtaa inta marana wax dheelay xatimaado inoo raali ah waxay tirsanaysaa hashan goor may sheegaysaa xildhibaanadu waa taa lagu dhawaaqay oo ay dhiman tahay keliya madaxweynihiin lasoo magacaabay maxay qabanaysaa cidda hadda gadaal ka timaado waxay qabanaysaa waxa kale guubdo kacana xildhibaanadana waxay ku fadhidaa xisaabtooda lamana badin lamana yarayn cid kasta waxay qabi jirtay qabtaa waayahay waa mahadsan tahay nabadoon maxuddiin qalimow waan rabaa inaan siiyo qalimow eeda siday u dhaceysa hadda waa maqlaysaa isla su-aashii hadda shabeelaha dhexe madaxweynihii iyo madaxtooyadii in laysugu daro ma wax qurxoon baa hadda ma kula muuqanaysaa mid soconaysa inay tahay wax walbaaba waxaa ka weyn dastuurka iyagoo wada jira shandheyn wada hadal discussion badan ka bacdi afar sano ka hor waxay go-aan ku gaareen in magaalo madaxduna 15 qabiil oo degan waxay go-aan ku gaareen inay jawaar noqoto maadaama ay tahay magaalo multicultural ah oo sida ninkan sheegaya 1200 xitaa uu ka degan yahay oo reerka hadda u doodaya maaragtay inay noqdaan madaxweynenimada ta kalena waxay yidhaahdeen waa dood waa tartan furan oo qof walba oo hir shabeel u dhashay uu ka qayb geli karo labadaasna waxay ku qoran yihiin dastuurka ay ku qoran yihiin wixii dastuurka ku qoran ayaana mar walbaba halka sare taagan constitutionally waxaa ku qoran inay jawaar tahay magaalo madaxdii oo ay dhammaan 15 qabiil doorteen tan kalena way fureen oo waxay yidhaahdeen reer hebel dhihi mayno all wixii degan hir shabeelle 15 qabiil way u tartami karaan middeeda kale nimanka kula fadhiya statistikada meeshuu ka keenay maaqaan 170 ayaan hir shabeel iiraan ka ahay ayuu yiri haddaan xawaadla ahay 25 waxaan ka ahay shabeelaha dhexe statistikadaasi waxay ku salaysan tahay saan noo sheegi doonin laakiin anagu saan aaminsannahay xisaabtu sidaa ma aha hiiraan qabaailo badan ayaa isla degan laakiin aniga waxaan qiyaasi karaa intiraasu u sheegaya 70% inaan ahayn aqoonta aan u leeyahay statisticalina aan soomaaliyaba xitaa aan hayo sida gobollada iyo dadka iyo keliyiin qoraal aydoo aan ugu haysta ta kale walaalahay doodooda biyo dhaceeda waxay tahay iyagoo aan la fuwada waraan iyo meel kale loo soo leexleexana waxay tahay in waxay ku doodayaan xawaadle uu ka noqdo hir shabeelle madaxweyne mar walba for life forever every time anytime taana ma soconayso dastuurka ayay taasi ka hor imaanaysa oo ah open discussion open competition inuu yahay tartan furan maxamed nuur waa maasantaha dastuurka sidaa quraaya
وحي إلهي دينك السيقات لكن ورحي أنا واحا والله يا مدحوين أنا قرأي وما سلطان هذه اللي قرأي أنا أهو قرأ هذا سيد حملود لما كان صدع هير شمال وانستوشن مدو من كروح وقيم كي هاي دولة دا فدرالك فدرالك حيانا أقلاني إن هير شمال وبسنان وايو وقت يساطون عنا وانو دبنا وما سلطان قلمو حقو قال ما كلمه حقوق قال ما قال ما انا وقع وقال سنه يا ارنود حقوق قال اجي ان كل هل دقيقه حقوق قال نفسي وانا ابو كر انا كان كلمه وسيدس هذا صح كاغه بخي هذا الكيس واخا يغه بخا كوشيغا ودا كان بربرو غلي 30 سنه يا كبدن او كهريسي ايو بربر يا دغال يا جبهدين بربرين كجري ارتمر كلي اسكو تغي وخا ليري 4.5 على كان حل ما وحلال لي لكن ما هن حق ما هن وحلال لي كيا كوسعنا قولي قبائل الصوماليات وحلو قيبي شن قيبو ده لقيبي أنا 4.5 ما ده هيو لكن شن قيبو ده لقيبي أما هي رات قيبت الدبو وده كان مركي دستور نو الله سمي دستور ككم قرنو هوية هدو مدحوينها قاتو دارات رئيس الوزراء هنقدو ما غير رئيس الوزراء دارا به ويا صومرتي يوم مدحوينا هالكان دير لقمسين جرير لقمسين دقل مرفل لقمسين اتكل لقمسين وحال السين اي دارات هوية دارات هوية رئيس الوزراء مدحوينا رئيس الوزراء مدحوينا ما تستور يكون قرنت يكون ما قرنا اول قيب سيكا كاني يو اس افقرت دادكو اس دلين وين خلطة كان اوكي قل مدو قاد مرحان مدحوينا ميا ماي مرسود ميا ماي وعايس لميا ماي شغال ميا الدير ميا وما هبر قدرة باور شيرين كأكين يهشيس كرة لو ما أنت مرحوين ميا تغنى ماش اللي هذا بدلاً مرحوين ميا ما واحد أهم مرحوين ويلي جود مجرتنا أنت أت كفر كل بيت أت ما قا قبيلة دكت في مالا دكت مرحوين ميا تيجي المرفلة ماش هايست يقولي مرحوين أنت كسر نقط نكان مرك وحو اسكو قلدا اب قال وحو يري سيري ان جواب كاسيو سك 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 وحو يري انت هذا اشك وحو قلد وحو قلد مي نو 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 يو هاف تو ويت فور مي صاحب صاحب ليت مي توك ليت مي توك صاحب نو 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 سيري نكان انا نكان انا كان صاحب قال لي مو واقصين واقصين انا قال لي مو واقصين صاحب هبلو دقيقه واقصين انا مرك لما استاذ هلي صاحب قال لي مو واقصين انا هيران هي. ايا كان لينا مدلود وحي اي ماجورتي كيهين قبل كشبيله حدخه قف مسافر موغي قف كلي او مدلوده واحد دغا قرو ديجان ليراه او او انغا والد نو اه ايا نلا دكن اب قال كان كليته يو ددكان اد الهي مغغ يو ما تقانا ماليد سيي اي اودا او انو ان نقانو شبيله حدخه دغي هيران مجران هي. نكان مركا أب قال نمك اللي راهو ولا عليه إنها هنيجا أبطال كيا احترام أو هاي نا من حقري إنه حقه دينا إيجا رات سكر أفي كرة سدان لي لكن أنا كين رادين هنا وحكوش يا جمرك قبل كهيران أيان ماجورتي كا هاي أنيك أصلاً وح ماجورتي كيا قبل كشبه الله هذا حيو اسكت درين مرك عاصمة ده دو قاتو ما دحوينا قادنا هدو ما دحوينا قاتنا عاصمة ده قادنا مبان marka madaxweynuhu ku xigeenkii iyo waxa uu qaateen iyo caasimadii ayadoo lagu heshiiyay madaxweynuhu na waxa qaatay gobolka Hiiraan oo xawaadna la siiyay kana abgal waa ogow reesal baarlamaankii gaal jacal qaatay oo Hiiraan ku oo Hiiraan ku xigeenadii waxa la siiyay qabiilooyin kale oo Hiiraan iyo mataqaan ah Hiiraan la siiyay shabeelaha dhaxay wasiirka arrimaha gudaha iyo dawladda hoose la siiyay wuxuu waa la qaybiyay balance loo sameeyay bala sigo rabaa inuu ku ciyaaro hadda anaga marka hadii madaxweynaha ay raabtay rabaan in qaataan allah u daaweeyo laakin caasimadu waa in degraato madaxweyn bulburta caasimada ah xasan sheekh maxamud degraato ku soo saaray caasimada laga dhigay gaaladii iyo dadka qeyliyan war waxa la yiri
caasimada gulubarto ha laga raro ma waxa la yiraahdo xawaadaha la si madaxweyne caasimada ay haystana leedo at saxda shalay gulubarto ay gulubarto markii madaxweyne ma lagu darhalay gaalada tirogo yunisomti yuunki wixii ay yiraahdo johar geeli waxa la yiraahdo okay johar la geeyay xasan shaqo loo yimid waxa la yiraahdo caasimada bedel ma bedeli kare odayaasha inta shiridin gacanta taaganaan odayaal inta la soo aruriyaa la yiraahdo caasimada waa johar dhahan waa la qoray johar caasimada lagu soo cishay saas waxa waa madaxweynaha ku qaatay haddii marka caasimadii iyo madaxweynihii iyo gogoshii iyo wixii dhamaan reebtiga rabaan isku darsadaan allah u daaweeyay alxamdulillah ma dhayn aniga waayay waxaan rabnaa marka caasimadii oo lagu soo raray muxuu ahaa degreeta madaxweynaha lagu soo saaray madaxweynaha ku xigeenka iyo qofka aniga rabna geysanayno oo anigu aan leenahay oo hiiranka imaanaya oo hiiranka imaanaya ra-iisul wasaaraha labaanka hadda la isku mahaysto waa sala isku qabsan doonaa iska laftiisa haddii madaxweynaha la qaato baarlamaankana waa la qaadana hiiran waa laga qaadana ogahay laakiin hadda waxa miiska saaran madaxweynihii waa la isku haysta mugti haddii madaxweynaha ay dan uga jirtay jeclaan lahaayeen inay meelaha shirar uga qayb galaan madaxtooyada la geeyay hiiraan waa u golnahay madaxtooyada hiiraan inta la geeyay madaxweyne ku xigeenkana aan keensanno tirada baarlamaanka iga maqna aniga laysiin buuq oo dhan markaas waa afjar ma laakiin ma ogole waxa la rabaa in xagga loola jeesto baasha si kooban haddaan kaaga jawaabo run ahaantii waxa waaye dooda anigu waxaan ku salaynayaa mar walba constitutionka dastuurka iyagana mala awaal gentlemans agreement iyo waxaas gentlemans agreement wadahadal iyo qol laysla gala iyo afar qabiil iyo laba qabiil oo isla hadasha iyo all this waxaa ka weyn dastuurka maxaa ku qoran dastuurka waxaa ku qoran hir shabeelle in loo tartamo madaxweynenimada biyo dhaca ragga kula jooga ama xawaadle ama marka iyagoo aan isticmaalin magaca reer hiiraan iyagoo aan isticmaalin oo xawaadle yidhaahdo dhowr jeen waaba ku celiyeene waxaan aaminsanahay in tartankaas inay ka qayb galaan oo abin ahaato iyagana ay dan u tahay ay dadka kale dan u tahay ta kale wuxuu hir shabeelle oo exceptional u yahay uga duwan yahay maamul goboleedyada kale wuxuu tilmaamay galmudug in habargidin ay mar walba madaxweyne ka noqoto waa majority wayna dhex dhigan tahay middaas waa hora ugu dhawaajisayaan ku soo celin waqtiga barnaamijka ayna waa maasantahay xawaadle majority kama aha hir shabeelle oo qabaa'ile kala uga badan so inuu tartan galo oo haddii majority uu ku qaadan lahaana majoritynimadii unan maaragtay absolutely majority la hubo unan ahayn weliba 70% oo hiiraan hiiraan ka sheegtay xitaa 70 aan la hubin marka waxa u dhowaan sida dastuurku loo taagayay gacantay u taageen in dastuurkaas ansax yahay waxa ku qoranna laysku dhaqi doono ay ka mid tahay jowarna inay tahay magaalo madaxdii oo multicultural ay tahay dadka dhowada degan yihiin madaxweynahana loo tartami doono guddoomiyaha baarlamaanka una cidna waxna loo tartami doona madaxweyne ku-xigeenka loo tartami doona jago walba oo jirto hir shabeelle loo tartami doona shaqsiga right person oo kartideeda lehna loo dooran doona noogana shaqayn doona aad baa umaasantaa fadhiidka noqdayna afarta sano fadhiidka ahaana in loo helo madaxweyne shaqaynaya fadhiya hir shabeelle magaalo madaxdeeda og waxa hore u socda waxa gadaal u socda horumarkeeda dib usoo celiyo oo natural resourceska ilaahay siiyana dib uga nooleeya oo ka dhiga stageyada ugu qanisan waaba yahay laakiin kor keena oo tuso dad nabadgelyada waa hoosu dhacday waxba hoosu dhaceen calaashaan dad aan sax ku ahayn ayaa joogawaayahay qalimo waa maadsan tahay waxaan rabaa nabadoon muxudiin inaan siiyo muxudiin hadda sida ay wax ku socdaan haddii ay wax kusii socdaan oo ree hiiraan badankooda ay hadda ka biyadiidan yihiin waxyaalaha soconaya xildhibaanada 13 xubin ay hadda sheegayaan oo ay leeyihiin xildhibaano tiro badana naga maqan ugaasyadii ma joogaan adigana aada leedahay si sax ay wax ku socdaan tiro kooban oo maqan way jiraan oo ree hiiraan ah haddii sida ay wax ku socdaan madaxweynihiina sida markaa lagu soo magacaabo ma u malaynaysaa in xal laga gaari karo arrinta hir shabeelle arrinta hir shabeelle xalaa laga gaari karaa waana loo fadhiyaa xildhibaanadana intii loo qoondeeyey 4 sano hore oo wax la bilaabayay ay qabtaa hiiraan ay qabaan hiiraanna hal jirib amba hal reer ma degana dibigeedna ma degana jujurna ma degana wuxuuna waa qaybsan yihiin dhibaatana kama jirin maxaadna kusoo kordhaya la kala badsadana ma jirto maadan suluxoo ku yimidna ma jirto marka waxaan leeha aniga qaal laysu baahinay idoonaaska oo xabixin oo waxaanaa ku jiran yani aan laga tilmaamin inta laysu yimaado dadku waa dad isku deegaana waa dad isku daba waa dad sadda shayk nabadoone waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo nabadoone adiga jowhar baad ku sugan tahay nabadoonadii shabeellaha dhexaad ka mid tahay heshiiskii dowladdii xasan maxamuud ee la gaaray
ee ahayd in madaxda Shabeelaha dhex la geeyo madaxweynaha Hiiraan uu ka yimaado iyo barka gudoomiyaha baarlamaanka madaxweyne ku xigeenka iyo madaxtooyadiina Shabeelaha dhex la geeyo in lagu socdo oo sida heshiiska uu socdo maxaa ku jaban oo aad ugu hortaagantiin waxa soo ayad quraan ma aha xilligaas la sameeyay waana lagu soo yeelay haddii sida laga filayo qof lagu ma haysto haddii marka ay tahay in wax laga bedelo nabadoona haddii ay tahay in wax laga bedelo in la wada fadhiisto oo reer Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe ay wada fadhiistaan ugaasadii nabadoonadii iyo duubkii ay wada fadhiistaan tii horeba raalli ayadoo lagu yahay lagu kala tagay tan maxay tahay wax isdabamarintan iyo habeenkan mugdiga wax la qaybsanayo haddii aayad quraan aysan ahayn taasan ma ku jirin haye maan ku dhigo waa loo dhan yahay heer Shabeelo dad way joogan haye shakhsiyaad waa marna kala haye aniga hadda oo yani meesha aan ka socdo oo Shabeelada dhexe anadoo ku fadhiyo dad badan aan maqan oo ay joogin oo ku qaraxsan inuu jiro anuu taasa haye waa qabacna aanu wajin ku baxaan dheeriga aanu tahay marka waxaan leeyahay arintaas arin loo doonayo kala waa in hadda maanka socdaahu iyo wax ka dhibayna waa la gudbi karaa marka dadka walaalaha oo ciyaarta oo hadda hadlayaa ayaga dadka lamida oo hadda qadkan ugu jiruba ka yimaadaan waxa hore loo qeydiyay waa qeybta hore oo dhibaato badan waa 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 oo labada gobol dadka dhiga ay wada hadlaan wax heshiis lagu yahayna la isla meel ligo lagu wada marka xilibaarada lagu soo dhiso arintan meedan sugan Soomaa nabadoon maya hadaan heshiis u yahay lama soo baxay lama la yimaadin waa la soo leeyay gobol iyo degmaan laga imaan oo reer Jabeelaha uma jirto waana la fadhiyaa laakiin boqolkiiba boqol reer Hiiraan way qaracsan yihiin aragtidaada boqolkiiba boqol qaracsan yihiin waa maasan hay waad la saaxay jira orda ninkaasi waa dad baabi allah ka dhaafo maasho ayanka kararanta waana sahal waxay taagantahay junction oo wax la weeray marka isgoys joogtid aan leexa kartaa moo waa sax hadii isgoyska la dhaafo lama leexa karo hadii isgoysay taagantahay afar sano sugeynaana baash isgoyskan ay joogto waxa laga saxay karaa anaga sibal waa wax raadinay afar sano hadii madaxweynihii iyo aad haysateen maxaa ilaahdaa ii sheegay madaxweynaha feeri madaxweynaha hooska aradana u ahaayo aan hooska dhisneyn oo leeyahay madaxweynaha tahay haddii idinka is dhaleeyna taa dhigaysa wax ma dhisneyn haye asoo saasa ayaa madaxweynaha iyo ku xigeenka iyo wasiirada meesha lagu dhoodhoobay hadii la geeyo wax warta loo suraay maadaama dad ehelo wax isku darsado walaalaan ahay qalad baa ku socdaan hadda wax warta la isku masuraay haye adoo waxa qorto la isku jiraa ma jiro sababtoo waxa loo gaaday qasaarihii 4 sano lagu dadka ku dhacay iyo dib u dhacay dhacayaan ognahay haye ma rabno in afar kano dib u dhac aan ugu dhaco haye hadda jagsaka iskooyska ay taagan tahay mid wax laga saxi karo waay haye een example yar ku seena errorku ma isku jiraa ku sheega haye qalad ma isku jiraa ku sheega haye een qabaailada Hiiraan degan saddex qabiilo feega ku jirto oo ayaga ninkan odagaan hadda hadlaa iyo wadaadkan landan jooga oo nala hadlaa oo raali ka yihiin oo la keeno la soo masaafuriyo aan deegaan baheen ku jirto qabiilada Hiiraan lagu sheegay oo xilibanada ku qaatay wax saddex qabiilo ku jirto fake degay sirtay oo deegaan ahayn xilibanada haystaan wax xilibanada anaga nala ka xogay waayeen oo nala ka qaatay hadii saddexdaas qabiil iyo qabiilooyinka kale oo siyaadada oo hadii la isku daro waxay haystaan 14-13 xilibaane haystaan waa garta anagana deegaanka gobolka Hiiraan 170 anaa hadii ayaga dhan la isku darana ama waa 130 ama waa anaga 65 ah waa 35 noqonaayo waan darta 13 marka la yiraahdo xawaal waa maqan yahay 13 kana lagu yureeyo maadaama 13 lagu yureeyo madaxweynihiina la la siiyay waxa dhahanay odagaanu meelaha iska orordo 4 sano iska dhameesto haddoo marka xisaab la isku yimaado aad dhihin rabnaa meesha naga jirta u jeedeen xilibanadeena noo soo cesha ma fahdarta ama inta la isku gaabsho ayaga dhan 6-7 laga dhigo qolo walba miisaanka wax ku leedahay iyo deegaanka wax ku leedahay wax ku qaadato
ما فهمت درت أنا أنت هذا الشيء جيس وقت ليه رب الرب إيه صوب بالله بقيس يا بالله يا فيري بالي ما الماء كلام أنت دور سد اللي ما نظر أنت أنت بالله بس أنت خاص قلدي ورئيس الوزراء وضلك يوزير في أرمية جودها الله رب إنا شغلنا قبطان labadaan waxa ka shaqeynayaan deegaanadoodii ka shaqeynayaan ee aslaaxinayna hagaajinayna galmudug ah madaxweynaha waa galmudug ra'iisul wasaaruhu waa galmudug wasiirka arimaha gudaha galmudug waa waxay xooga saareen waqtiga dhan ku qaateen waan ku faraxsanahay in galmudug ay dhisan sababtoo ah walaalayn waa adreskeen laakiin anaga way naga talaabsan diyaaradaha ugu dulmareen hadda la rabay marka in jahdi la geliyo oo la dadajiyo waxay qaadanaysaa few weeks in tabashadeena la dhageysto oo wax qaldan la saxo oo maamul loo dhin yahay la sameeyo oo power sharekeena balansigiisa la saxo laakiin nimankan hadda hadlaaho niman xuquuq ogaal ah maaha waa yahay waa maasan niman xuquuq ogaal ma waa maasan tahay abdullahi haye gabagabadii waxaan rabaa sida ay wax ku socdaan hadda dhaliisha aad muujinaysaan iyo nabadoon hadda muxuddin oo kamid ah nabadoonada shabeelaha dhexe ka soo jeeda wuxuu leeyahay wanaag badan aan buuqanayo boqolkiiba boqol reer hiiraan way qanacsan yihiin nabadoonada marka hal ilaaba laga reebana way ku sugan yihiin si wanaagsan wax u socdaan cidii rabtay inay wax nagu biirisada ha noo timaado talada ha noo keento waa maxsan tahay annaga horta waxa socda waa la wada jeedaa oo hadda wax mudu ku jira maaha in xaalay aranu ilaaba la soo saar wada jeedi wax xilli dambe saq dhaxa in lagu dhawaaqo xilli dambanada balqan xaal calaal qasha taar mar ilaaba ku jirta dhalil weyna ku jirta taas ku jira rehiiran cidi kama joogto xawaalla ma ayaa reer reer xawaal cidi kama joogto intaan horo u dhawaajiyo xamar in laga qaado mooyee dhaqan siyaasad wax laga wadiin siyaasiyiinta wax laga wadiin ugaaskii xamar joogo waxba laga wadiin madaxweyne waara fadhi waxba laga wadiin wasiirkii arrimaha gudaha xawaalla waxba laga wadiin marka caqliga waxaa la yidhi waxaas qaloocan camad waa gartaa madaxweynihii hirshabeelle xamar dhex fadhiya kii ku xigeenkiina waa shaqaynaya waxaad almiyan in la yidhaahdo dowladda federaalka la wareegto hoosha wadeys waxa la yaqaana wa oo la yidhaha hirshabeel maadhays waa ka dhammaad oo waxaa lagu aqbali karo laakiin madaxweynihii buu laga dhigo ku-xigeenkiina uu shaqeeyo suu doonan u maamulo cali guudlaaway jowharu jooga oo isbuucan gudihiisa muqdisho ka baxay laakiin shaqada uu qabanayo hadda aad ku tuhmaysaan maxay tahay shaqada uu qabanayo waa mashruucu mashruuc loo dhiibo wey muxuu wadaa lobby baa socda doorashaa loo socda federaal ujeedaha biyadamaya madaxweyne cali guudla madaxweyne ku-xigeenka maxay tahay shaqada hadda aad leedahay waarana ma shaqeynayo maadaama madaxweyne xildhibaanadii hirshabeelle xamar laga aruuriyey inay soo saaraan xildhibaano kaloo ayaga la mid oo iyagana muqdisho laga aruuriyay federaalka tanu hadda saameynta infectionka hadda hirshabeelle ka jira federaalku saameyn ku yeelan doona sabto xildhibaano aan deegaankoodana matalin meele kii maadaana la aqoonin ayuu kana xildhibaanada hirshabeelle soo wadi doona keeni doona marka waa maxay noqon doontaa marka soomaalida waa warin aan u direyn waa maasan marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii qalimu maamulkii xasan sheekh uu soo dhisay iyagoo ree hiiraanay banaanka ka joogaan oo xasan sheekh inta quuse ka tegay oo mar labad quuso ka tegay marsaas quuse ka tegay ayaa waxaa yimid caalamka unk iyagada soo dhexgalay maxamed cabdi afre iyo gabre lagu maslaxay ree hiiraan xasan sheekh soo hadlay xasan sheekh inuu dhiibo warqada efora oo yuri ree hiiraan uu ku qorta waxaad rabtaan intaa waxay ahayd sadaqa maahayn hadiidna maahayn inaan majority kana meesha waana sharci international law ah majority rule is minority waa international law ree hiiraan markaa tiraahdeed hal qabiil uma hadlaysay soo ma markaa ha marka ree hiiraan bay ree hiiraan xawaalda waa wayeelka hiiraan waxaad moodaa in gobolka loo gacan dhaaf xawaalda talada boqolkiiba todobaatan asaga iska leh taa suuq madow maaha waa sida somaliland waa sida puntland waa sida galmudug waa sida jubbaland marka waxay heelaan reer shabeelle ka soo uray ee kuwaan aan qabanayn sharciga aan qabanayn oo kuwan dhaqabana muxuu yahay marka waxaan rabaa inaan ummadda soomaalida u sheegno waxaa maanta ka socda haddaan dib u heshiisiin loo furan labada gobol iyo gaaraan reer hiiraan afar sanoo khasaarana soo martay iyoan afar sanoo ka khasaaray gaar ahaan waxaan farintaa u direynaa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare gobolkaanu horumar buu u baahan yahay hirshabeelle fatahaad baabaalkii gobolka hiiraan fatahaad baa ku dhacday eraboorka baan dhisnay sii dowladdii hadda uu ka tagay kheyr iska daa waxay tarteen lacagtii caalamka ugu deeqo la yidhi biyo xiraan lagu sameeyo waa tii jeebkood laga soo fagay
xildhibaanka marka iyo dawladda federaalka wax leena hiraa farowday aadana waa fursad waa jaarista dib soo nadiifte waa ma san tahay waa ma san tahay gabagabadii aan joogaa si kooban daqiiqad kooban waxaan rabaa dhamaantii inaan idin wada siiyo qalimo sida hadda ay wax u socdaan gabagabadii aan joogaa halka muxuu kuula muuqanayaa ree hiiraana waad maqleysaa ugaaskoodii ugu horeeya uusan Johar joogin nabadoonadii marka laga reebo sida hadda la sheegay hal nabadoon oo isagu marka Johar jooga halka muxuu ku jiraa si loo helo maamul mideysan oo Hir Shabeelle loo dhan yahay oo Hiiraan ay qaracsan yihiin Shabeelaha dhaxan ay qaracsan yihiin halka muxuu ku jiraa qalimo adigu ii soo koobay hawlalo anigu halka ku sheegi doona horta jawaabta ninkan saaxiibkay kula fadhiya aan u sheego ugaaska ma joogo ugaaska marka hore Hir Shabeelle dhisayna ma joogin haddana ma joogo oo marka hore wuu maqnaa wasaara dawladda federaalka waxay soo faragashan kartaa marka mashaakil jiro aya doorashada iyo arrimahaas oo wax ku misaaleen galmudug galmudug xalin waxay u baahneyd sunna wal jamaac ayaa nin joogtay dhinacyay is haystay ahay sidaasi waqti badan u gelisay dawladda laakiin Hir Shabeelle problem kama taagna qabaa'il is haystana ma jiro qolooyin diimeed is haystana ma jiro waa dawlad state ah oo waqtiga ka dhacay 4 sano oo cusboonaysiisanaysa 4 dambe 4 hore way dhib badnayd waxa laga wada hadlayay in dastuur la sameeyo in wax la qaybsado in si uu lagu yimaado laakiin hadda way ka duwan tahay dastuur baa meesha yaala dastuurku wuxuu qorayaa in hadii 4 sano dhamaato dawlad cusub la sameeyo xildhibaan cusub la keeno waa la keenay qaabkii lagu keenay waxay tahay qabaa'ilada nimanka madaxdu oo nabadoonadii waa sidaa keenay wayna joogaa iyaga keenay cid qeyla keentayna ma jirin calay sagaashanka marka la keenay ilaa hadda waxa lagu joogaa almost 24 saac hal qabiil oo ka hadlayna ma jiro xawaadlana waxa u joogo ciidamada ma joogto laba nin oo gudoomiye ah ayaa ka joogta in niman xilbanaana oo ay wada yaqaanaan okay inta kale waa heshiis heshiiska okay waxa ku haray halka uu u baahanyahay Hir Shabeelle Hir Shabeelle waa institution dhisan waa hay'ad dhisan oo qayb ka ah dawladda federaalka waa isdooranaysa qaybti labaad ee gashay sanad 4 sano labaad haddii madaxweynaha uu ka maqan yahay madaxweynaha waxay la mid tahay xilkiisa ayuu gudan waayay magaalada madaxda Hir Shabeelle ayuuna joogin magaalada madaxda Soomaaliya aan cidna u idman ayuu joogaa shaqadiisa ayuu gabay waxyaabaha loo bedeli doono inay ka mid tahay inuu joogi waayana waa khaladkiisa magaalada madaxda inuu joogo ahayd Hir Shabeelle dadka degan hawlihii loo igmaday waxaan rabaa qalimo inay doortaan madaxweyne lagu wada qanco dadkoo dhan ay tartamaan sida dastuurku qoraayo ayaan farayaa walaalahayna waxaan leeyahay ku qanca Hir Shabeelle lamid ma aha galmudug iyo Puntland Hir Shabeelle Puntland iyo galmudug waxa majority ka ah labada qabiil oo hadda madaxdu waa Hir Shabeelle adigu majority ka tahay qabaa'il kale sida muddulood oo kale ayaa majority ah oo golaada si wax u jiraan aad baa u maasan tahay nabadoon muxuudiina siinaya nabadoon isla su'aashaas gabagabadii aan rabaa sidee wax kugu muuqanayaan halka siduu u muuqanaya hadda muxuu halka ku jiraa si Hiiraan ay u qanacdo Shabeellaha dhaxana qanaaca loo wada helo maamul dhisan oo hore u dhaqaaqa Hir Shabeelladii hore ka bedelana wax qabad leh wax la qaybsada maamulada kale federaalkana la macaamila si loo gaaro halka muxuu ku jiraa nabadoon muxuudiin wixii wanaaga oo ummaddan yani xuquuqdeed ku ridaayo horumar ku leh in la taageero oo la isugu yimaado oo na maqan qof guuday iyo qof beeraysa aan dadina duuraya noqono haddana si dhammaystiran oo baadi la'aan aan loo joogaa magaalo madaxda oo qaabilishadka loogu wada qayb galay diiradan hadda waqtigeeda dhammaaday yaan la sii dhisi day maa waxaa la isugu yimaaday in dib loo dhiso waxaan leeyahay Hir Gashay oo lagu guuleystay in baarlamaanka la maqlo soo xulo la keeno inta ay tabu goobay taalo inta kale waa wuxuu u taalo baarlamaanka inta la maqlo beelahan la u jirna cid ka maqan ina meesha ma jirto waan wada joogaa laakiin in ogaaska hadda la sheegay muu maqan yahay uma jeedan aniga ma arkin waa tan cidii cidii waa joogtaa in hore tiro la waran la maqmaayo waa la hooyay haddana inuu maaba ku faraxsan oo raali aan ka maayo haddii uu maqnaayana heemiil ama joogo ka badan ay jooga meel Hir Shabeelle oo dhamaa jooga waayahay oo waan ismaayaa wax walaalaya ma jiraan waayahay nabadoon oo maadsan tahay abuukar xawaale gabagabadii aan jooga dhaliisha iyo eedda iyo dhammaan marka la isku soo duubo xildhibaanadii waa la dhisay waxa ku xiga waa in gudoomiye baarlamaan marka la soo magacaabo ay doortaan xildhibaanada kadibna madaxweynihii loo gudbo
halkan muxuu kugula muuqanayaa Abu Garaw? Anagu halkoo ila sahlayn cadaalada aan raadinaynaa soo ma haddii cadaalad la helo halkoo imaana cadaalad darre haddii lagu bilaabay waa lagu bilaabay afar sano ku socotay baasha haddii cadaalad darre haddana lasii wado baasha ma soconayso anagu waxaan rabnaa inaan qaylino marabno mar kasta anagu waxaan rabnaa dowladdan soomaaliyeed oo dhisan state ka mid a oo shaqeeya oo dalka iyo deegaanka hormariya inaan helno danaa nooga jirta laakiin de markaan qamarshiidka ay wadaan qamarshiid ma taqaana badarka aan xashirka iyo wax kasta laysku shiidaa la yihahda adu waa yartahay qamarshiidkan waxaana qamarshiid ku samaynayaan raggan markaa leedahay yaa kala jeedaa nimankan hadda doodayo ee la fiican tahay hirshabeelladan hadda la qamarshiida ayaan ka wadaa waxay samaynayaan waa qamarshiid qamarshiidna lama cuno an waxaan rabnaa in la haadiyo baasha la hagaajiyo xasan sheekh markuu dhisay wadanka uu dhisaya maamulkan sagaal biloodaan dab heshiisiin hiiraan annagoo mutadawiciina half millionaa gelinay half million aa gelin dabooshisiin oo lacaga oo hiiraan oo weliba anaga jabkeenna maahan dowladanhay-aduna nama siinin annagoo hiiraan heshiisiino gacanta isku saarnay oo rabnay inuu shabeellaha dhexla waxaa la yidhi federaalka u diyaargaroobayna maho aa la yidhi sidii hobolo riwaayad qadhig ahaa diyaaradan fuula war xaggee u soconaa dib heshiisiintii godasheeba furane godasheena adigka iba jirtaana la yidhi waa sabrayna maho hadda marka xalka waa dhowyahay dowladda soomaaliyeed oo dhisan ayaana samayn karta dowladda soomaaliyeed si mataqaanaa si oo suuqa madooba inay wax ku raadiso ayaan horta uga degaynaa xalaal maalinaa laguutaa farmaajiso madaxweyne maaha faamilkiisaa yaqaan waxwaadla wuxuu yahay iska dhaaf qabiilkiisa iska dhaaf qabiilku ka dhasha iska dhaaf qaraabadiisa iska dhaaf gurigiisaa laga yaqaanaa xawaadle ciduu yahay iyo meeshuu dega iyo intuu leegyahay iyo deegaankiisa iyo miisaankiisa wuu yaqaanaa marka inay xaqiraan dowladda soomaaliyeed xawaadle hiiraan xaqiraan ay wax dhoodhooba say u helaan xildhibaano hadhow doorto aqalka sare aqalka sare wa laga soo dooranaa jawher maho aqalka sare xildhibaanada aqalka sare jawhera laga soo doorana maho kuwa hirshabeelle ma aqalka sare qaranka ee aqalka sare dowladda waxaa laga soo dooranaa xildhibaanada aqalka sare waxaa laga soo dooranaa stateka xildhibaanadoodaa soo dooranaa sida hadda lagu heshiiyey marka si loo helo xildhibaanada kalena meeshaa lagu soo dooranaa iyada laftooda laakiin ayaguma dooranayaane waxaad soo dooranaa dad kaloo ergooyina soo maaha si marka loo helo xildhibaane hadhow farmaajo doorta ayaa waxaa loo durdeeyuhaya xasan sheekhna taasuu galay xasan sheekh marka wuu ku khasaaray farmaajo marka walaalu ha khasaarina leena si waadixa oo dadka u siman oo iyadoon qof taladeed iyo qolo nacaybkeed lagu shaqaynaynin qolo walba miisaankay leedahay waxa lagu siiyo xildhibaanadii balansi ha laga dhigo madaxweynihi hadday uu shabeellaha dhex qaataan hiiraan halagay caasimadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo state baarlamaankoodii haddii oo caasimadii ay joogeysa halkaan ay joogeysana madaxweyne waa inuu hiiraan ka yimaadaa marka balansigii haddaan la ilaalin annagu ubax qoorta u surameeyno cid alla cidil halkaan lagu doorto sidaawaxaan rabaa gabagabada intaana cabdullahi siin adiga aan kugu celiye sidaa haddaad sheegaysa tabashaa qabteen xilliga xasan maxamuud adinka gogosha u fadhiyaa diyaarada lasa soo saaray afartii sano saasay kusoo dhammaatay waxa idin matalayana waa dad reerka ah oo hiiraan kasoo jeeda gaaraan meeshaan hadda xawaadle adaad u doodayso haddana sidoo kale rag ka tirsan nabadoonnada qaar baa hadda adiga afkaaga ka sheegaysaa inay joogaan hiiraan ay joogaan jawhar xildhibaanada 13 aad sheegaysaa in xalay ay ku jireen ka waran haddii 4 sano sida aad kusoo qanacdeen maaaaaaadigoo dhaliishaa qabay shaqaynaysa hirshabeelle waa lagu qaraabanay waxmaa lagu qaadqaadanay maane jawherna kama shaqayna jawher tag hal musbaar meel kuma kaban hiiraan sidoo kale hirshabeelle waxay qabatay waara iyo cali guudla waan ka warhayna hadda taas maxay qabatay ma ahane adinkoo dhaliishan ayay 4 sano shaqaysay soo dhammaysatay haddana adinkoo sidaa u qaylaya oo tabasho qaba oo dhaliil qaba dad idin matalana haba yaraabaana ay joogaan ma laga yaaba in 4 sano ay ku dhamaadan maya heri cali guudlaa qof xun maaha waarma qof xun maaha cali cusublan qof xun maaha nimanka meesha joogo oo madaxda isku bedelaya dad xun maaha laakiin maamul xunaa dhisnay oo aan lagu heshiin ma fahm maamulka fadhida oo ayagu madaxda u noqdeene ayagu shaksiyaad xun maahan waad niman kartil wax qaba kara laakiin haddii cumar bin khadaab la keeno qof ka fiican maa jiray abubakar ay soo noolaadaan maamulka nimankan hadda odagaas hadda meesha ka hadlaya wadaadkaas ay raalliga ka yihiin
والله إنه مشغلين كريم سوى توفيري أغلى تير ليه واي أفرتي سنة إيه صار لماتي أديك دليل قبيل لماتي أفرت أنا سيدا أديك دليل قبيل ملغي أبين لماتو ما هدي جهري ما أنا قوة وضع ينوق لكن هيران وحسان ومرشيد اللي مجنون هيران محل كيد ويا لا هيران هيران ما بر حلال الله هلو ويبقى كده سد ديار وتعي ما يصير هذا واحد كوس عدان محل كهيران وحنا قنا محل كهيران وحنا قنا يا أنا أنا أيها الأئمة تشدان سوته واحد وين سوته واحد وين we don't have time to wait another 4 years محيط هاي مركز هيران محل كفلان كرام هيران محل كفلان هنا جوهر ما هن السماء ذا كبسوا دكان وقت واب قبل أنا قرر قبل أنا ما هو أي كم راهنا ما ملا دسينا أو أنا عن رهالكين مثل رهالكين دسينا أنا أدين ككلي جين هذا مركي عن سجون أو هلا بشر حوالك كلي ما دي دار يتبعك قبيل إيه دكان هدي رهالكين هير شبه لا يكون رعسين كل جوهر لقى ما مرو أدين كم حد كلي شخصيات كهذا ماشي جوه أو هيران كي مدي وادد دنو أنقصي أنقوي مدي لكن دد كي معناه دد متله ما وادد يمدي oo reer hiiraan ah oo meelaha oo meelaha ka tagay daageed dadka iyo deegaanka raali ka maan waxaan hiiraan dadka kale waxa kamid gudoomiyaha baarlamaanka wuuna ku qanacsan yahay gudoomiyaha raa waqtiga soo dhamaaday wuuna ku qanacsanaa afar sano baa wuu ku qanacsanaa gunno ku hayst soomaa dad mushaara socda maasan waa maasan tahay bas la guriga ay gabagabadii halka muxuu kula muuqanaya hadii saar wax ku socdaan hiiraan waxan ka filanayaa een halka horta wuxuu ku jiraa in talada loo celiyo reer shabeel taladu in loo cilo reer shabeel xal ku jira hadda xagee taala taladu talada waxa lagu dhisay hadda xagee taala soo heer shabeel ma haysto ma hayso ma yahay dana gaar la wataa ya wata dana koox gaar ka soo bilow federaalka ilaa ya dadka hadda meesha fadhiyo isku dalli ah dantooda maxay tahay ya dantooda in heer shabeel dhisanta ahayn ma yahay dantooda heer hadda ay dantoodu tahay guriga albaabka la soo daaqada laga soo galo haye hadda ka soo qaad walaalahan abgaal waa sax waxa xaqi xalaal leh imaamka abgal ma fadhiyo xawaal ka soo qaad ugaas xasan ma fadhiyo marka hadaa daq aqalka daaqada uga soo dhacdo albaab sax ka soo gasho waa yahay maxaa halka muxuu halku wuxuu noqonayaa marka haye harta bulshada reer hiiraan waa bulshada dowlad ku nool waa gaar aadna dul badan ka soo bilow dowlad cali mahdi dunida gobolka marka soo loo soo magacaabay waa gobolka kaliya ee dowlad ka soo ka dhisantay dowladda ruux ka dambeeyay wax loo magacaabay mana hayna dadka ka jil aan tahay ama ka garashay tahay waxe war ummadan soo baabado soo rafaado inta soo maraysay yaa buuq iyo dagaal uu furayna bal u safro dul qaato laakiin waxaan ku sheegay hadda reer ina fisnaaf tan hadda farsan waxaan lahayn dhexdeeda wax lagu soo doona waxaan lama sahay tan hadda soo socoto bilowgeeda xal bilowdayna tii la soo dhaafay kaliidata xalku markuu wuxuu noqonayaa hadii anagii reer shabeel aan wada hadli weyn reer ay taladu la laabadoon inuu tashadoona anagu waana bilownay waana wadaynaa shirka lagu qabtay Royal Palace dabcan idaacada waa laga arkay waana shaaca international melbourne laga u gaaray balaha keenu wuxuu ahaa inaan shir reer shabeel la qabanno laakiin walaalaha dowladda qaafkay u wadaan haday reer shabeeladii la soo dhaafay afar sano dhamaatay hadda shabeelaha dhex jooga xorka ah hiiraana baladuna xorka ah gobol gobol ugu dhigraa ma jirto iyo demada ma u dhigi kartaa marka afarta sano waxa la qabtay waxay rabaan umada inay qabashadaas aan kasoo gudubnay hadii xalka sida uu yahay hiiraan hadayna ku qaracsanayn jowhar wax ka socda dastuurkan waxa ku qoran maamul goboleed laba gobol baan noqon kartaa hiiraan maxay go'aan qaadanaysaa dastuurku wuxuu na fasaxayaa inaan heer shabeel inta ka baxno aan toos tagno dowlad federaalka go'aan ka qaadanayna waxa ay go'aan ka inna la dhageysto talada nolo soo celiya reer Iiraan reer Shabeel hadii la diido anagu go'aan aadan qaadanayna federaalka aan istageyno Cabdullaahi Guriyo gabagabadii aan rabaa inaan waqtiga barnaamijkan iga dhamaadayo idinka oo hadda doodaya oo reer xawaadla ah dhexdiina maad isqabataan dadkan hadda idinku matalaya ee jowhar jooga ee nabadoonada ah ee xildhibaano la soo xulay ah hadii aysan xal u arag wax soconaya idinka maad isqabataan anagu waan sabanow horta waa fiican in la qabto لكن هذه الدولة دي فدرال كفو قاعد دافيسة الدولة دي قبل أسباب أسباب وده أنا شجعنا أنه حقوق لنا سيح السودان وح وح كده مخرب من هرنا وش هذا شجعنا عدة ما مولا يسا أو قاعد دافتي تذكر تشان لها الدولة دي فدرال كه دولة دي فدرال كه هي شبل شبل لها الحين جوار مكان الجامعة لا بد ما مولا ما كان عنكم مريض حتى يقعد دولة أنا حقوق شجعنا ما قاب في أول بنات الحوجي جامعة لا ما هي واي وافك بركي واي وما سنتهاي marka waxaan u jeedaa dawladda federaalka ayaa u gacan dhaaftay labada gobolba iyada arasay doonta ka yeelayso uma madax bannaan hadda ku sheegayna
waya wama santahay gabagabadii barnaamijka ayaan jooga guud ahaan waxaan rabaa inaan daawadeyo halkaas ku hakiyo barnaamijka diirada shabeelle oo caaw aan ku faafideynay ama aan ku qaada dhigeynay doorashada marka kampeynka doorasho ama ololaha doorasho ee ka soconaya hir shabeelle ee xalay ba ugu horeeyay la soo magacaabay 9 ka xilliban ee lagu dhawaaqay la doonayna in marka gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne sida ay hir shabeelle ku soo dhisanto waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha golaha isbeddel doonka ee hiiraan abuukar gudoomiye ku-xigeenka aan idhaahdo abuukar cawaale rooble oo samata bixinta marka iyagu isku magacaabay cabdullaahi ibraahim cali cabdullaahi gurey oo isna golaha ku jira oo reer hiiraan ah waxaa ingiriiska ku jira maxamed nuur qalimow oo isna reer shabeellaha dhexe ah siyaasadana aada u falanqeeya johar waxaa ku sugnaa nabadoon muxuddiin xasan afraax oo isna nabadoonada shabeellaha dhexe ah barnaamijka intaas ayaan rabaa inaan ku hakiyo xalka ugu dambeeya ee hir shabeellan waxaan u rajeynaynaa maamul dhisma ee la baratama amaba la falgala maamulada kale ee dhisan ayaan rajeynaynaa guud ahaan barnaamijka waa naga inta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Shabeli, dirada shabeli.